بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله. Voilà les gars, mes chers compatriotes, mes frères et sœurs. Aujourd'hui, nous sommes le 9, jeudi 9 avril 2020. Et cet appel vous vient depuis Londres. C'est votre compatriote, votre frère, Soudan Abdallah de Berkale, qui vous parle et qui envoie un message tout particulièrement, personnellement, au président de la République, M. Ismaïl Omar Guelleh, ainsi que ses conseillers les plus proches et les forces de l'ordre, nos forces militaires, et je prends à témoin le peuple de Djibouti dans sa globalité. C'est très important ce que j'ai à vous dire. Et vous savez très bien que quand Soudan de Berkale vient ici en live et qu'il dit des choses, il parle des choses sérieuses et surtout vu la situation chaotique, dangereuse que vit aujourd'hui notre pays, que vit notre peuple, il est de mon devoir de parler et de dire la vérité et surtout de donner un conseil, si petit soit-il, pour qu'il puisse entendre cet appel qui vient du peuple, qui vient d'un citoyen. Alors, chers compatriotes, s'il vous plaît, partagez au maximum, car il y va de la survie du peuple de Djibouti, il y va du futur de Djibouti, il y va de notre destinée. C'est très important. Et peut-être que si Dieu accepte mon appel, et si effectivement cet appel rentre dans les oreilles de M. Ismaïl Omar Guelleh, peut-être que on pourra sauver ce qui a sauvé, même si minime soit-elle, même si on peut sauver une seule vie, ben, c'est une seule vie qui vaut de l'or, du diamant pour le peuple de Djibouti. Et il est de mon devoir de parler, de donner des conseils, de prendre à témoin le peuple de Djibouti, et pourquoi pas aussi, sur le plan international, tout ce monde qui nous regarde et qui malheureusement s'intéresse très peu au peuple de Djibouti. Alors, voilà ce que j'ai à dire et j'espère que ce message sera bien entendu. Inch'Allah. Merci pour votre écoute et surtout, s'il vous plaît, partagez. Abonnez-vous à ma page parce que il faut que mes paroles aillent loin. Il faut que mes paroles aillent loin, que cela puisse sauver une vie ou des vies. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salamay, salam ta muslim kanu salamay, salam khair lanu salamay, wa halkan baqan nis wadiray walalkin, Soudan Abdallah de Berkale Ahmed, wa baqan nis wadiray magalada London, taariikh da maantu waa sagaal, waa maalin khamiisa, jimca soo galaya, dhammaantiin waxaan ilaahay jumca mubaarak, baaqaas oo maanta ku socda Ismaïl Omar Guelleh si toos. Baaqaas oo ku socda Ismaïl Omar Guelleh oo madaxweynaha dalka Djibouti saacadan ila hadlay. Sababtoo ah oo mar maa, laba maa, saddex maa, waxaan baaqa u soo diray oon la hadlay, oon dowladdiisa la hadlay, oo jilaq iyo in yaroo maaragtay soo jiidasha aan ka arag, laakiin haddana kama daalay, kama aamusay. Wada waxa weeyaan dalkayga iyo ummaddayda halkay maraysa maanta ayaan arkayaa, xaaladda ku sugantaan arkayaa, u joog baan ahaa. Dowlado dhan oo rugmaday oo burburay ayaan u joog u ahaa, alxamdulillah rabbil caalamiin. Kuwii ugu dhowaa ay ka mid ahaayeen
محمد سياد بري إلى الحريستة هي مجلسوا إلى مريم كدبنا إن كلا وان إلى أي منطقة على كرين وإسماعيل عمر قيل لي ساحب هيا يا كم ذا علي عبد الله صالح يمن قذافي بن علي مبارك يكي أضم بيا ساحب كيها عمر البشير كسيد رد وحاسو دم بيلاي نتوسي وحاسو دم بيلاي قوب جوغ نوغا ديجي أنا قال مركا نكانو قون دير أوليه مسكحان يفكرهان يتلسكيس يسودو مدركتي و هولاهو قجرو وشغلو قجرو دو اسماعيل عمر قيل وإلهي إلهي وقتي أن جوغنا مدركتي الحمد لله رب العالمين تاريخ ذا مرتي أن لا صعود لا إيو ما نمت جبوت صور قلي إلى يجوا جناس كم أنا توحوا يعني أنا دي إسماعيل عمر قال لي يطلس كاس سفيع ما نسكن خانة كسبوا حي عجيبة وقانتن أولى ويا أرمين كقاتي إيه فكر كان كقاتي أنا من أول هي دولة جبت وش غين وإسماعيل عمر قال لي دولة ديس أن كوبشة كعبن وهضنا هل جن كالكا كولا سيدي أن مرتي أن دلك يوم مدرس أن أول توسينا كورا يا سودوالا باقي أس وباقي وضم بي أن إسماعيل عمر قال لي أن لا هذا لايو رجع كم يقار سنة تلسكيس أن لا هذا لايو يقولوا أيضا كدلك حوق الدلك نوع دونه بهن غضي أن باقي أسو جدنا يو ومد غير جبتينا كو دلك كنور كو بناك كنور با أن كدي كان أي مرتي مرق مرق صوتوا بريتوري وحل ورندونا ما يتري ما إيش يكتي ما يقال هذا الشيء كم مرق بانك اللي هنايا يلا والساس أولي مرق تعصنا والدوين هون هل كي يقدر يسنا يعني ولا أركاي ولا ملقاي كسيد رد ومهم إن أدمرت الشر جريسين إن أدمرت باقاس ولهي جريسين ما ركتي نكاس معي عمر قيلة الملحونة ضلك قاعد تقوايا إيه دب يدبع تبا هالكاس مانت أنت هجنه نسوق جرسي سقى يلا ترياش سقى يلا ترياش هدنا هدنا مد بايقو قوان والله وبالله وطلع إن على الحماة إن أرقوصنا إن مدرتي شخص جيس يوحى كحرن و إذا أب مدركتي عماته ورس مجرته مجرته ولقيني مجري قلبي قاقنا ما سببتو تاوحا نساء أقول هاي لأنه هو ماشان صوفرستا مقعي والي قرنايا حقان كيميد والي قرنايا حقان كلشي والي قرنايا وحان صوقبت والي قرنايا دلك السان مارتي وصبح والي قرنايا وكحوين نين مدركتي شاكي مدركتي بين أبور إيو ما وحان كاد لأنه هو واحد رونا وواحد داعر وان هذه الجرب لسكو دا يمارت إنان دلك إيو مدى سيان كوب بادن لهين وان بناك صوديو إنه قلنا عبا إنه وجه علبا إنه قلنا عبا إنه وجه علبا لكن سي نكي ودنيا إيه ديجيس كدام قناعي إيه وحقرناعي إيه أركي وحي الشلي جيري هل كان ما أنت جوغنو إيه حق بريتو الوحي سوى صعدا أركايا إنه الناس كحدا ما إنه الناس كحدا ما قف كليات الدم بالبادنين قف كليات وإنه بالبادنين مركز سيد رادي الله يال إلدقيست سفعين إلدقيست هلكم وحن كسي دين دون أوليو باق باق يال بضم بيسو قاري هدي جبوتي هدي بناكتي هدي مدرتي عيساتي هدي قدبورستي ساقديتي هدي تمارتي عفر هدين تاي أجانب هدين تاي مارتي دولة ذكرة باقي ربما بيسوغان وان أركايا وان ملقايا وحاسو دن من كلاتان كسوقا دنيا كي قدن بي كي قدن بي ويل شاكدو أول وحيهاد عفر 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 بيه لكن ما انت عيسى اويايا او برورانايا
abtiyaaladayba ooyay oo baroonay uu xanuunkuna gaaray xanuunkuna uu gaaray bal dhalinyarta siday u hadlayaan shay wada kaysan kii maraykanka joogay ninkii labaalaha fuad yuusuf imikana inba maalin walba baxda every day tule jour way baxan markii u dambeeya hadaladiisi ila dhegaysta arka kadibna ma aragtay waan hadli doonaa taladeeda iyo talooyinkeena ni dhiibi doonaa halkay arrimuhu marayaan yaa nila socodsiinaya anuuna beenka sheegin laakiin waaye arag u ah xagga ay dhibaatadu ka socotana waa nii sheegi doonaa xalka lagu gaari karana ismaaciil cumar geele taladiis hadduu iga qaadanayo waan u sheegi doonaa waan usoo dardaarmayaa waan u macneynayaa hadduu ilaahay garansiina alxamdulilah rabbi alcaalamiin hadduu ilaahay garansiin waayana oy maqadar ilaahay noqotana debal wuxuu qaadana waana eegaynaa ummadda jibuuti waxay qaadana waana eegi doonaa laakiin mid ogaada ummadda reer jibuuti mid ogaada soomaali walaaladeen kama fiicdin etoobiya walaaladeen kama fiicdin eritrea walaaladeen kama fiicdin yemanta walaaladeen kama fiicdin ummadaha muslimka iyo gaal la halaagaya la halaagayo oo ilaahay halaagayo kama fiicdin laakiin ilaahay muxuu yiri dulinimada iyo dhibta aniga haguud saarina inika gacanta ku sita inika gacanta ku sita iskana qaadi kara kana joojin kara dawadeediina anigu waa nii dhiibay dawadeediina ilaahay wuu noo dhiibay laakiin dee ma garanaynaa waqtigeeda ma joognaa waa wax loo baahan yahay marka sidaa daraaddeed walaalayaal sidaa daraaddeed wax badan baan ka hadli doonaa oon sheegi doonaa xeeladu halkay maraysaa nii sheegaya iyaduna maaragtay laba cali been isku sheegin anigu aqoon dheer baa lii leeyahay ragga madaxda u saraysa dowladda jibuuti hadday noqoto ciidan iyo hadday noqoto nabadsugudba ya si fiican baa lai garanaya qoraaladeeda waa lagula haystaa cajaladahayga waa lagula haystaa wax badan oon sheegay sanadadaasoo dhan indhihiinaad ku aragteen maantan haddana waa markii iigu dambeysay sababtooda waxa weeyaan waqti baa la jirin waqti baa la hadlaa waqtina waa la aamusaa waa la aamusaa oo duco iyo fikir baa la galaa duco iyo fikir baa la galaa marka tani waa tii u dambeysay in ismaaciil cumar geele iyo taliskiisa iyo ragga u dhow iyo reerkiisaba aan ku waaninayo ummadda reer jibuuti ay ku badbaadi karto isaguna ku badbaadi karo dalka aanu ku badbaadin karo wallahi baan igu dhaartay wallahi baan igu dhaartay marka waxa weyaan walaalayaal anigu lacagna ma doonayay darajadna ma doonayay wax ka samaysa malihi aniga waad garanaysiin maskaxdeeda ii lacaga maskaxdeeda ii darajada abuurka maskaxdeeda ku jirto ilaahay siiye alxamdulilah rabbi alcaalamiin yaan laba dhagax yaan lacag ka samayn karaa laba dhagax oo kalaata yaan lacag ka samayn karaa ilaahayna caafimaad ku sii wadarkiisi alxamdulilah rabbi alcaalamiin intaa iyo ka badanna ilaahay waan ka baryayaa inaanoon dalkayga jooga oo dalkayga wax u qabanaya ummaddeeda wax u qabanaya ilaahayna inuu riyadaas dhegaysi wacan intaanan gudagelin dadka gudaha ku jira ayna dhegaysanaya odayaal baa ku jira rag madaragtay dowladda ku jira rag madaragtay nabad sugudaa ku jira rag baa ku jira madaragtay ayna aad iyo aad aan ula sheekaysano oo talooyin badan aan ka qaato oo talooyin badan ii dhiiba aniguna fikirkagan la yimaadaa marka sidaa daraaddeed dhammaanta inta qolka ku jirta waxaan ileeyahay soo dhowaada salaanta muslimka anigu salaamay abtiyaalla inaadeer walaal gabdhi iyo ragba dhammaantiinba si fiican ii dhegaysta hadaladeed maaha cabsis maaha kii balaayada sheegaya maaha kii wax xun sheegaya maaha waa kii runta madaragtay ummadda reer jibuuti iyo taliska maanta uu ismaaciil cumar geele ha hogaaminayo runta u sheegaya waana midoo ninka kalaahatay ee canfar iyo soomaali runta u sheegana
ووالالكي والسلطان عبد الله الدبركاري marka dhageysi waxaan soo dhawaada telefoonkayga meeshaan ku qoray wixii telefoonay soo diraya ee su-aalay weydiinaya vous êtes les bienvenus waka waan haystaa waana dhageysanaya laakiin anigu taariikhda hadalladeedu way galayaan wayna galeen wayna sii geli doonaan asalaamu calaykum la dhegeysta wiilkii u dambeeyey ee jibuuti ka baxay oo ah anuuna qarinayn oo ciise bal dhegeysta ciyaalkii wadaniga bal dhegeysta dhegeysta wacan meel bay gooday meel bay xanuuntay bal hadalladaas ilaahay ha garansiiyo ismaaciil cumar geele inuu si fiican i dhegeysto rag lu dhow oo u dhow wayla joogaan waan arkayaa way garanayaan waan isgaranaynaa ilaahay waxaan ka baryayaa maaragtay isagu inuu hadalladaas bal inuu dareensado uu garto asalaamu calaykum. هلا هذا ادي اد بني تاب سنسا وذلك دونتين حنونك يلاحي وكسوا بحويل كاس بل واحد مدري جوتو لاي خبطو لكن بل هدنا هدنا وحنا هدنا افتين باي بحايا ونسليه وحبان قبان كرنا waxbaan qaban karnaa ilaahayna garan siiyo. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ummadda dulman yaa salaamaya reer jibuuti calankaa ku dulmayaha salaamaya liidaan ku dulmayaha salaamaya dulmka waxa ugu horeeya madax dalka yaa dulmka maanta bulshada ugu can ciidankii dhedhexaadinayay ee ilaahay u weydiinayay ee cadaaladda ciidannimo u galay ee xaq u galay ee bulshada iyo dowladda u dhexeeyey ee ka haqa sheegay soo raacay yaa maata ummaddeedii dulmaysa oo qof kale yaa caabudaysa madaxa waddanka iyo ciyaalkiisa iyo cinta u dhow caabudaysa ilaah qof la caabudo ilaah waa na tusi ilaahana tusi rabbigay waadaa ku weydiisanayaa intaad bulshada reer jibuuti dulmaysa ilaahayow nolol iyo geeri xanuunka u dhaxay ilaahu ka dhig ilaahu ka dhig haddaa yahay xalaal maaddi mucaarada aan yahay oo lay dulmay ilaahu ka dhig taa markaan dhaafo wasiir baa leedihiin bu odhanaya dubatee baa leedihiin bu odhanaya maata anigaa dulman toddoba dubatee baan leeyahay laba wasiir baan leeyahay waana dulusan yahay maata wasiirka muxuu doonta war ninka bulshada u dhow dulkiya wasiirka u doorto inuu soo ogaado dubateega muxuu doorta inuu soo ogaado tishi ma jirto dulunkaaba ku xakumaya ummadde iminkana waani doorto waxaa niga dhiganayaa maftiixa ku dhaqaaqaya waana ii dhaaranaysiin inaad inta aamatalaysin inaa qoorta ka gooy inaa dulmo ii daartu kayidha umalayn hadduu ku odhan kuwan anaa matalaya anaana dhigtooda qabanaya maxay u odhan waaye maata taysi ma jirto bulshada reer jibuuti madaxweynuhu wuxuu ka dhigay kabaha uu ku socdo ayuu ka dhigay kabaha uu ku socdo ayuu ka dhigay calankiiyo ciidda horumarka ka sugaysin waa awe aw bulshada horumarka doonaysa waa bulsho kaba laga dhigtay dulum qoraa qaaliya soomeer gaajo xadhig toortiir go weyn baa noo dul dhigtay maata ooti sidaabaa nigu maamulay kuwa aan noo dooratayna cabsi iyo caabudaan aadi ku caabudayaan warkan anaa matalaya anaana qabanaya kakhalad kale kakhalad ka lahaynna anaa rurta kuu sheegay mid ku odhanaya maata maleh ummadda reer jibuuti taana waa laga bixi mar laga baxaba waa laga bixi runtuna waa iman oortaadayna iman
abo mata lagu mau dengk, wenu ad kesi wae dulu, wenu ad kesi wae debato, wenu ad kesi wae sile, wadah karamat, alam kaya, wajaiye, ini dia nu wajaiye, bishali la ad dulu, kawah akan dikatin wajaiye, umat dia dulu kagak dikatin wajaiye, wadah karamat, hamudria salam sara, wan bahai, ida, juhuti, ilahu nabat kayel. أمد الجوتي إلى أو نبض كيل، أعلن كان إلى أو نبض كيل، إلى أو قوة دون قوة دنا، إلى أو دبعة دق دق توس، إلى أو دبعة دق دق توس، شلي ونو درني إفوتي ولا، ما تنا دون كبيه سون مقد دق دونيا، تاو ما تكيس شلي، رجع على كنو صادين تي، الدقة وداري يي، يان ما تدقة وقلية، عالفيق مجرت. وضحنا وياك قتلي وما ضيعنا سلا ومسل عيسى افتيك وصبح السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام يعني قتلي يا هرات كود انت يا ناجا كود انت يا با هوا الله يقمر ديغانا يو أنا هرات كود انتو يا نو قاجا كود انتو يا دام ما تدلون خان آه وضحك كل الله وضحنا وياك قتلي إلا أورنتو إمان يسو افتيم يسو كو افتيم يا نوالي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وباك أتاك ويا. وباك أتاك ويلكا أجلديس ولي صدري. وان داوالي. وان دقيستي. انديس. يهدلديس. يقلبيس. وان دوحي. وان دوحي. هاد بيني تابستي إلى أين وحن كبريا إلى أين وحن كبريا إنو بدباديو سقي أنت كلام إلى أين وحن كبريا سوى النبض قضى يكون نبض قضى إن أنجبوت كصورة نغنى وأنجبوت أن كهول قلنا سان أمضى يدلك هيك أنو بدبادينا الكابي عارون تماريسا بل مرلبات بانكو سوعلنا يا بالدقيست انت يعني سفع عن ادقيسا بل هذا الدقيست كدبنا مارتي بيش كيغات كيلي دونتي نكاس واحد لاي الى دقيست السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومضى قلما يا سلام يا ريجوتي على كاكو دلمي يا سلام يا لدينا كدر ميها سلام يا دلوك واع اوغور ريا مدح دلك يا دلوك ما تبوشد اوغوان إذا كده دحادين يي إلهي ويدين يي عدالة إذا نما اوغالي يحق اوغالي يبوشد إيا دولة ادعي إيك حق شيغي سور راعي يا مات ومديري دول ميس وقفك لي عابديس ماذا حوضك يا عيال كيس يا عيت عودو عابديس إلا وقف العابدو إلا ونتوسي إلا ونتوسي رب دي وذاك ويدي سنة يا انت بشد الرجب وتدول ميس إلا هيو ولو إيه قيري حمونك أدعي إلا وقدك إلا وقدك أبدا يا حلال ما أدي معارض آية والله يدور ما يقلع وقدك تامر كان داف وزير بلدي بورنيا دوتي بلدي بورنيا ما تاني قدر من تدور دوتي بلدي لما وزير بلدي وأنا دروسية ما توزير كم عودت ورنيك بلشة لا يدو تقولك يا وزير عودت إنه سوغر دوتي كم عودت إنه سوغر تيش مجرت دولون كابا كل حكومة يا أمد إني كرواني دورتو وحاني قد يغني وفتح كل دقاقي وانا إيو داريني سين إنا إنت أمتلي سين إنا قورتك قوي إنا الظلمو إيو دارتو كي لهم لين هدو كوري وانا أنا متلي أنا ندكتو دي كمان يا محيو ولوهي ما تتيش مجرت مشاد الرجبوتي العوينو وكدقي كواها وكسر يو كدقي
شيء يا إيجا صوب حي باقا ويلكاس صدح شيء ومهم صدح دون مارتي سيجارة يتبسطي كو مركورة دا عدنمو ووطننمو إيو ومديس وجعلية وليه هل يدغيستو هلي دغيستو وكو لو لو حق وجوغو يماشي وجوغو وحان اسكرد حركي انا وشالي مركان فروت كبحاي ايان بورتا غري جيديه قلو عهاي جيديه كلابا ان هوز جوغي نالكا شاها كو عباي ابهالكا عان سيحاناي hortal ki wujuga labo weyn ka arkay ajalada markan meeshada soo dhigo weedarka duntii geedii buurleeyda ka baxay iyo hoos fadhiya oo cadeed way saas u gubeyso walaal mid kala malqaysiin oo arkaysiin ajalada markan aan maratay tuso wulo maratay aad arkayn laakiin se aad ده واقع قد ما قيسين وامحي وقمبارك قمبارك كقرب قيلي هيا دبا جوغا تاريخ بالارك لا هي ماني قول داري بالتاريخ الارك قمبارك وحوي هي قمبارك وحو صو صداليو قال يا مسلم تاريخ لكو جرته قمبارك قال يا مسلم بقال qambaar meelu joogo ee meelu ka qayliyaayo wanaag kama soo socdo wanaag kama soo socdo qambaarka maxaad madarata lagu qaadanayaa meelu qambaar ka qayliyaayo kow waa meel uu dareensan yahay inay dhimasho soo socoto waa kow waa meel uu dareensan yahay inuu maragtay hilib qurmay aba hilib maragtay banaanka yaala oo inuu ka cuno oy soo cadda waa qambaarka
kambarku melu joogana kambarku melu joogana abaa uu ka qayliyaayana siduu aad ku malqaysiin maaratay wiilka hadaladiisa isagoo hadlaya uu kambaarku xagga dambena ka qayliyaayo macnaatu waxa weeyaan waa tacab waa mugdi waa dhimasho waa dhib oo taariikhda galaysa ila dhegaysta aad iyo aad io dhegaysta waxaa niga hor codsanaya walaalayaa reer jibuutiyo u soo duceeyay wiilkaayar wiilkaayar ee wadaniga u soo duceeya ilaahay isagoo nabad qaba isagoo caafimaad qaba inuu jibuuti ku soo celiyo iyo annakoo nabad ku wala nool oo ummaddeenna gacanta isqabsannay oo dalkeena iyo ummaddeenna badbaadinayna taabaan ilaahay ka baryaya una soo duceeya iyona soo duceeya alxamdulillah rabbilcaalamiin marka sidaa daraaddeed walaalayaal barnaamijka waan sii wadi doonaa waxaan yar sugayaa in madaragtay aad sheergaraysiin waa midoo arinta madaragtay qabiil ha ka dhigina arintan ka hadlayo inuu joogo siyaasada ka dhigina arintan ka hadlayo waa dowada ummadda reer jibuuti marka please and please waxaan leeyahay sheergareeya oo dalka iyo ummaddu hay dhegaysato ha soo galaan sheergareeya waxaan taa uga dan leeyahay waxaan taa uga dan leeyahay inay ummaddu in maaragtay la dhanla raogin oo la maskaxeeda lagu ciyaarin sababtoo ah waxaan ku hadlayo qaymad bay leeyihiin oo ragga garanaya ragga meesha ku jira waa rag xukunka gacanta ku haya waa rag maaragtay waxaan ku hadlayo miisaankeeda garanaya laakiin kani maaragtay duurjooga kani maaragtay lombadaaga ee reer jibuuti ee ta iyo ba-diisu ay tahay maaragtay qabiil iyo isku dir iyo maaragtay ya waxa weyaan kaas waa kaan u hadlaayo waa kaan maaragtay arkaayo dhibaatadu halkay ka soo galayso waa kaan arkaayo maaragtay dhibtiisu inay aniga dhibayso marka laakiin bal inay gaadho walaal gaadhsiiye marka in yar waxaan galaynaa in yaroo maaragtay soo dhaweys ku saabsan xagga maaragtay halganka siyaasadiisa oo muusiga yaan galaynaa kadibna maaragtay baaqiga waxaan usoo jeedinayaa ismaaciil cumar geli iyo dhibta halkay socoto yaan macnayn doonaa taana waynu kusii dheeraynayn haddana aad baan maaragtay u taabsanaya أطراف
بسم الله الرحمن الرحيم. والله يا اد بدو ما تنتين ادي اد بدو ما تنتين ميرسي ميرسي انفينيمون ان بور فوت باسيونس اي سورتو بور فوت ايكوت سي تريز امبورطون ادي اد بدو ما تنتين دغيسك دغيسنيسين ارغو هلكن مركان سو غلايو وما سو غلي ان ان دد سو غليو ان اي دد مارتي اي ماشي مرتي سعبك إيغا تومان ومسوق أنا ونين بان لها اللايا أمد بان لها اللايا باق بان جيدين أيا وحان لها اللايا اسماعيل عمر قيلي يتلسكيس كو وحان لها اللايا أمد رير جبوتي لابو وحان لها اللايا ددوينها كنور الدونك وباق أيغا يهضل أيضا ونقونا يسو مرتي دحل قل إيو wax historiga marat galaya jibuuti marka sidaa daraaddeed mid baan ogahay oo aan garanayaa alxamdulilah rabbil caalamiin hadalladan ku hadlayo baaqan sii jeedinayo badna waxay odhanayaan oo taariikhda ka galayaan odhan waan joognay oo waan dhegaysanaynay suldaan cabdalla dabarkaale wuxuu ku hadlayay wuxuu sheegay banaankan u joogno waan dhegaysanaynay oo ilaahay baan ugu og badna waxay odhan doonaan alla dib baan u dhegaystay oo dib baan u arkay oo waan dhegaystay badna maratay markay waxaan sheegayay ay soo iftiin baxo oy hor timaado yoonan allah alla markaan dhegaystay cajaladan iyo suldaanku wuxuu ku hadlayay alla run bay noqotay markaa waxa weyn inta waxaan leeyahay ilaahay khayra ka dhigo markaa walaalayaal xaaladda jubitaanka ay marayso in garanaysa inaan iska indha tiraysa in iska dhiga tiraysa in aamusan intaba ku jirta saddex mashaakil baa jira dowladdii oo
weligeedba halkii aan wax ka sugaynay gaabisay. Dowladda oo dalkii iyo ummaddiiba madaxa isku gelisay, dowladdii oo maanta iyo laftigeeda gacmaha laabatay. Runta markaan ka hadlay, runta markaan ka hadlay, maxay u gacmo laabatay? Kama dhigna madaragtay, kama dhigna gacmo laabashadaas iyadaa laftigeeda cadow ku ah oo dalka iyo ummadda baabi'inaysa oo ugu talagashay maya. Waxa weeyaan xoog ka awood saraysa, ka awood badan yaa isticmaalaysa inay ummaddu madaragta ay god ka gasho. Marka sidaa daraaddeed, aniga waxaa ii soo caddaatay oo ii cad in raggan dowladda jooga, madaxweynahan iyo raggan hawsha ku jira, inay laftigoodu iyaku ay yihiin gacan la adeegsanayo, hadday noqoto mid ay iyaku u kasayn ay ogol yihiin, iyo mid madaragtay afgembi uu ka jiro oo la kala rogayo. Hataa maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa in Cumar Geelle iyo taliskiisu meesha way ku raageen, intaasoo dhan bay ku raageen, intaasoo dhan bay joogeen. Damac baa jira oo rag buu damac galay, rag iyo naago ayuu damac galay oo kule de ninkan hadduuba intaa soo joogsay oo intaa uu soo waday 43 sannadood uu dalka iyo ummadaba saas ugu fadhiyey, de annakuna maxaan madaragtay aan ka sugaynaa? Annakuna halkaa aan ka sii wadno? De ninkan aan iska qaadno iyo taliskan aan bedelno? Oo annakuna rag kale iyo talis kale iyo weji kale oo rag kalaa aan meesha soo dhiganno? Fikir waxa meesha waxa weeyaan waa laba fikir oo isridinaya. In Cumar Geelle iyo taliskiisu ragga la jooga iyo ragga maarata uu gacanta siiyey iyo ragga uu la shaqaysanayay waa rag uu adeegsanayay, waa rag isagana waa la adeegsanayay, laakiin raggan waa rag maarata iyaga laftigoodu adeega ku jiray, laakiin kuwii adeega ku jiray yaa maanta uu damac galay. Kuwii adeega ku jiray ee in Cumar Geelle iyo taliskiisa ku meegaarsanaa uu wax ka dhigay yaa maanta la daba weydaartay oo iyaka maarata loo sheegay oo layidhi ninkan iyo taliskan waad bedeli kartiine dalka iyo ummadaba khariba. This is the problem, this is the reality. Waxaan nii sheegayo waa wax runa analyskaygu maaragtay oon baaray, oon si fiican u baaray, oon arkayo. Mad u maraysiin maaragtay madaxweynuhu inuu ilaa iyo maarata tijaaro iyo ubuq iyo dakhal iyo calisbiix iyo carta iyo kartisiis karta sen karta tura karta do gasiirda inuu meelahaas maaragta uu indhaha ku arkayo maarata? Maya. Madaxweynaha yaa indhaha u ah, yaa dhega u ah? Rag buu samaystay. Raggii haddii ay khaayinnima gashay oo iyakii madaragta uu damac galay oo khaayinnimada iyo damacaas dowlado ka sarreeya iyo ummado ka sarreeya ay madaragta ay meesha soo galeen, de in Cumar Geelle wuxuu sameeyey iyo waxa ku dhowba waxay sameeyaanba de waa la kala rogayaa. Anigaba taaba maaragta isoo caddaatay. Kama dhigna taasu in Cumar Geelle waa malaa'ig, taliskiisu waa malaa'ig? Maya. Je pas dit ça. Hadalkaygana ha rugina ee si fiican u dhuuxa. Waxaan taa uga jeeda khaladaadka oo dowladdu ay galayso in Cumar Geelle uu galay, dee boqolkiiba todobaatan isagaa u sababa from Xasan Guuleed ilaa u naxariiste ilaa iyo isaga, taas ninna kama qarsoona. Laakiin waxa weeyaan khaladaadkii uu galay isagu uu dangaara ku watay, isaga iyo raggiisu ay dangaara ku wateen, wixiiba maanta madarata 30% lagu afgembinaya. Okay, ha lagu afgembiyo, laakiin dee yaa la adeegsanaya? Yaa laga dhiganayaa maaragtay yaa gooshii maaragtay lagu tallaabsanayay, dhiiggii maaragtay lagu soconayay? Waa ummadda reer Jubuuti. This is the reality. Runta aan ii sheegayo halkaabay runtu maraysaa. Waxaad ogaatiin hadduuna cudurkan
coronavirus que la sheegayo, covid-19 que la sheegayo, covid-19 que la sheegayo, hadduuna iman qorshooyin kale iska jiray, programa kale iska jiray, oo dowladda maaragtay kacdoon la sameeyayo, dowladda maaragtay banaanka jabhad laga sameeyayo, taas hawshaas way socotay, wayna jirtay, waana mid oo taa waxaa keenay ummaddii baa la arkayaa inay khaatiyaan joogto. Marka laakiinse waxaan taa uga dan leeyahay meesha taliska waxaa jira laba wajilaal baa jira. Haddayna saddexayn laba wajilaal baa jira, haddayna saddex wajeyn waa wejiga Ismaaciil Umar Gelle iyo raggiisa, waa kuwa u shaqeeya oo iyaku laftigooda khaaimaya, iyo dowlado shisheeye oo go-aan ku gaaray in madaxda Jabuuti rugmadu ka dhaco. Markaa taas laleeyahay ummadda haleega iyo rugmadka marka la geliyo, kadib waxay noo noqon doontaa addoommo aan 100 sannadood iyo 100 sannadood soo socda aan waxaan doona ka yeelayna. Hore waa nigu sheegay cajiradagu nagu yiri warniyahow, ninka dembiga bilaa, ninka maaragtay problemka bilaabay, ninka problemka shidaya, ninka dabka shidaya, deed solution aba maaragtay wanaag inuu isaguna keeno ha ka sugin. This is the problem. Waxaan dowladaha aan arkayna aan garanayno ee annaka maaragtay maanta dabkaan ugu wada iyaku haba usoo noqoto maaragtay inuu Cumar Geele iyo taliskiisa ka aargoosanayaan, iyo inay maaragtay rag kale ay wataan oo ay noo caddaa oo ay doonayaan inay meesha ay saaraan si ummadda maaragtay 100 sannadood soo socda haddana hunguriga loo qabto, in weligood kicinba oo xaweeyaankaa iska noqdaan, taas suurtagal maaha. Anigu horta intii karaankayga, intii rugcadaaga iyo waayo aragnimadeeda ah ee aan arkayo, waan hadli, waan sheegi, furtan ku taabsani, si mad aragtay ummaddu inta aamusan ee u badan ee fahmaysa ee garanaysa waxaan ku hadlayo inay mad aragtay ay gacanta isqabsadaan. Taas maxaan uga jeeda? Uguma jeedi maaragtay anigu taliska Ismaaciil Umar Geelaan maaragtay aan jeclayo inuu Cumar Geele waad garanaysa halkan ka taaganahay. Halganka intaan kula jiray wax lamid ah, qof lamid ah oo halgankaas intaas kula soo jiray Ismaaciil Cumar Geele iyo taliskiisu, bal ii sheega, bal ii sheega, oo reer Jabuutiya oo maanta nool ma jiro. Rag badan baan dhibaya, rag badan bay hadaladeedu ay dhibayaan, rag badan oo Cafar iyo Soomaaliba ciisaha u badnaadaan oo abtaadeeya oo hadaladeeda iyo maskaxdeeda iyo fikirkeeda dhibsanaya. Why? Markad waxa weyaan iyagu qorshay wataan, brogram bay wataan, hawl bay ku jiraan, waa la adeegsanayaa. Marka fikirka Suldaan Cabdalla Dabarkaale iyo fikirka ay wadaan meel iskama soo galayaan, sababtoo anigu hore waan nagu sheegay waxaan nagu yiri war waxaan ahay electron libre. Electron libre waxa nagu jeeda nin madax banaan, nin maaragtay nadiifa, nin nadiifa, nin madax banaan, nin aan meelna ku xidhnayn oo ku xidhan oo kaliyata Ilaahay iyo ummadiisa. Way dhibaysaa, way dhibaysaa, way ka cabsiinaysaa, sababtoo iyaku durmaankan ay tumayaan iyo qiiqan ay isku wadaan ciise iyo Cafar waxay doonaan ma noqdaan, meel bay u socdaan oo dana gaar wadaan, laakiin dana ummadeed iyo danaha dalka iyaguma muuqda. Sababtoo waxa weeyaan haddii ay danaha dalka iyo danaha ummadda hadday maaragtay ay taabsanayso keligay intaasoo sinadood waxaan ka hadlayo waxbay meel ka qaadan lahayn. Waxaan jeclahay maaragtay saddex nin ba maaragtay saddex nin ba afar baan oran karaa maanta yaa wax ka sheegtay oo weliba aan ku sii dheeraan, laakiin
فرت كو فيقي يا كم كو حسن أمري كين جريس وكان وما أدري وجود دبت الوارد نعمة كجرت كاريكاتوريس كمارت جوا كندا إلياس حسن وكان لابو لابو صدح وحكوا له وليبا قال لي ودور جور كل مهم يحصدي صاحب كي حسن شير وقال لي وحكوا له قدام بيس كصوب بيري او الصغن مارت قال لي او سدا عدو هل لي او كنت اي كجرت وباقي سمارت توس ولا لي سمعون مرقليو رقا كدو وليبا سوغن مارت اي سكدو يهين المادرين عبد الرحمن على هي وقال افرتاس يعني هيا واحمد رت ست توصى وقال وحكى له سياسه دغود معارضه نقدان اورا نقدان واحد نقدان ايه وحكى لان وكرياتي وحن سمين دونو ولي تاسونا مارتي اي كوبان تاي انو عمر با تري سمي انو عمر با كاني قلي هبل با وحدي هبل با وحدلي هبل هدان كاقادنا ميشا نكو وحفي عن بان كانينا ومضي ادال كان مارتي مالفي عن جارسينينا شكلاس ونوع ده لكن إن أي رونت تابسلان بوقت ولا كبوقت إن فرت جليان وهبينك حالته يسيع عفرب يسيع عفرب بتم حي كان سا وحكي أنا سا ضدي هو مضي هاي وحماشة كل صعدة وأنا أركايا إنه بربر صوص صعدة بربر يا صوص صعدة وجبت الغصوبة وربان قال لي أونيري وار بمبر كاس وما أدري جوت يهلاقة ما راح لو قلنا يو أيه أضن تاي فرانسيسكو حكومة معها أكيد بروفيت لو كريم الصومال وحويان بمبر كاي يهلاقة وما أدري جوت اللي قلنا يو أيه أضن تاي والسؤال ماشي تاني والسؤال ماشي تاني بركا برتو برشلونة أحسن كان لها الله يا سلطان عبد الله البركاني تاريخ مال دير بوكا جيبوتي لا يا سعد ان لها الله ولي لا ما هيو من جبتو نين انا عفركو اف عفر جرينين او اف عفركو هلين نين لبد قومي دو كدش اي سي عفر اسكو كاني عاقلتي تجوري ابخ اي مارتي دخل اي جيبوتي اسكو كاني حافظ السيس كاتر كارتيسيس لح اسكو كاني او لو دورت انو مارت حلمان النقضو او يرادين نكابا ربنا عيسي عفر او مركز للربي ان من ان ابتو وطوسنا الاو نحرسته اسماعيل علي او مركا حسن قولي لسحيب هايين او حلمان كايا ان ان ماشا ان كوبدلو يوحا دورتي عيسي عفر حفظ اللي يفر ومركا وقدوم يكا نكلا يرا ايه ابتقايا حسن فارح مجد ايه ما انت عن اركايو ايه قوية كيب سيدي فرانسيسك وا ابتقايا حسن فارح مجد بريزاندو كا انكس كارتيسيس بوا وراقضينا سايقا قادي اول هالكا مركو جوغو حوكاش غينا ايه اكسبلاتاسيون بورك او كونتينيرادا ايه واحد صوبحايا ايه اسمعوا المرقيلي يتوين تمشي جوكت أوفا صحيح وحسن وك قاضي واللعبت هالك كقبت يلعبت وزير نبض كقبت مركز دم وزير كم نقضي إن سبورت يدانليرتا كدي منو حن نقضي وزير كم رتع عدالة لا يبان يقول داري ما أنت نروح عن أركايا سوق باريس جوجا مقالة رودو أو جوريا كيف سدي باريس يمارس مقالة داس أو فرانسيسكي باسبور كسيقة ناسيوناليتيس أو أور سياسية
Well, gema yo kule marte ya asuasa nga yo urada marte ya yan marte an an well gema wa hagu marte dal kisi u soo dhacay uu soo cunay halkuu ugu halgamilaha yuu maanta baris iyo faransiiska uu ka halgamaya waa xasan faarax migir waa ninkii waraaqadaha iga qaaday markaan xildhibaanka noqonay kaartisiis ilaa naxariistay in rag badan oo ku jirana way hoydeen laakiinse waa kaa horta suldaanku waa kaa anoo lacag haysan anoo canfar ku hadlayn yaana canfar soo wala qaaday oo aan keenay kaartisiis weligeedna may dhicin weligeedna maarata lama arag kow anaa u ahaa anaa ilaahay maantan ugu dambeeya komisaarka komisaar daacish komisaar daacish ilaa naxariistee komisaar daacish wuxuu iga qoray iyo qoraaladu iga qoray xasan saciid khayrena wuu garanayaa ismaaciil cumar gelena wuu hayaa iyo waxa u dhooga way garanayaan tajooruu joogay hawsha aan qabtay iyo san u halgabay waa la ogyahay marka taa maxaan uga jeedaa waxaan uga jeedaa hadalladaydu iska hadal maaha ee waa wax taariikhda galay waa wax taariikhda galay ismaaciil cumar gelle saddex afar jeer yaani soor fadhiisanay saddex afar jeer buu maaragtay ballan la galay ballankaas u ahaa ummadda iyo dalka fikirkayga iyo talooyinkayga inaan wax u qabto intiina waxba kama soo qaadin oo way khaaimay haddana maanta waa anigaa la hadlaaya oo baaq u soo jeedinaya taas waxay ka dhigan tahay qalbigaygu waa nadiif qalbigaygu waa nadiif sababto midna waan gartay haddii waxa weeyaan inuu cumar geelle isagu si toosa go-aankaa uu qaatay ee aniga laygu khaarijinayo aba maaragtay banaanka lay dhigaayo inaan dalka iyo ummadda aan wuxu qaba u qaban aan la doonayn kow canfar baa ku jirta ciisaa ku jira gadabuursi baa ku jira isaaq baa ku jira carab baa ku jirta waa loo dhan yahay qof u dhow aanan ka hadlayna oo aan garanayo maanta oo cadeymihi aan hayana waan iska saamaxay waan iska saamaxay waan ogahay yaa isaga dembigaa gelisay sababto ah isagu maaragtay walaalkii ilaa naxariistee sacad cumar geelle wuu la hadlay saddex jeer buu la hadlay dhinaca buu geeyay xasan madoobe xasan saciid khayre ee guddoomiyaha madaragtay nabad sugidda qaranka reer jabuuti xasan saciid khayre oo ninka ugu dhow ismaaciil cumar geelle oona in adeerkiiya banaanku dhigay oo la hadlay sudan cabdulaadi barkaale wuxuu qaban karo uu dalka u qaban karo uguna kifle ninkaa saaxiibka ayaa walaalkay ahaa ee uguna kifle dhowr jeer buu la hadlay ismaaciil cumar geelle waxbuu ka qaadan waayay barkad gurad wuu la hadlay ilaa naxariistay waxbuu ka qaadan waayay horta nin reer jabuutiya iyo madax reer jabuutiya oo wanaaga dalka ka shaqeynaya aniga qadiyadeeda meel bay kasoo galeen haddana kamaan hadhin weli waa anigaa halgamaaya weli waa anigaa hadlaaya weli waa anigaa maaragtay runta u sheegaaya wanigaa weli maaragtay isku dayaya bal inaan dalka iyo ummadda inaan badbaadiyo inaan maaragtay aan wax ka qabto waa mid bal walaalayaal taas horta ogaada suldaanka halkan markuu soo fadhiisanayo iskama hadlaayo niima sheekeenayo waqti ma joogi aan ka sheekeeyo iyo aan waqti aan maarat ku ciyaaro waqti aan been abuur sameeyo ma taagna taariikhdan ka hadlaya waxaa soo socdaan arkaya oo aan garanaya anigoo xamar jooga oo siyaad barelo jooga qoraaladii aan qoray dalka inuu ismaaciil cumar geelle iyo taliskiisu uu baabi'inayo uu rogmad ku soo wado ninka aan maanta la talinayo wallahi baan igu dhaaranaya xamar baan ku qabtay oon dowladaha o dhan aan gaarsiiyey qoraalka conference de presski hotel waxaan ku qabtay dami hotel
dernier hôtel bankrupté. Oui. Dolu Somalia siyaad bal markay ay marakaayeen Faransiis, Mareykan, Talyaani, Habash, Ingiriisi, qolo walba aan koobi u dhiibay leeter dolo si aan diyaan aan u diray Maxamed Kadcami aan u dhiibay aan u diray marka wixii aan sheegayo oo dhanba maanta wayn horyaalaan. Haddana bal waxaan isku dayayaa inaan ilaahay saacad u dambaysa inaan hadlo, laakiin mid baa sii jirta oo balana toddobaad toddoba cisho maanta waa khamiis insha allah. Khamiisteeda dambe yaan soo galay, khamiista maanta khamiisteeda dambe yaan soo galay hadduu ilaahay. Laakiin mar dambe sheekada jubuuti waan ka hadhayaa inaan taliska Ismaaciil mar geelay jubuuti aan maragte aan soo dhex galo waan ka baxayaa. Maxaan uga jeedaa taliskaas macnaato khamiista khamiisteeda hadduu inaan cumar geli hadduu ka jawaabi waayo haddii go-aan laga gaari waayo macnaatu waxa weeyaan jabuuti markaas dhibteeday galeysaa. Laakiinse markaas anigu markaa dowlado kale oo saaxiibadeena oo walaaladeena yaan maarata aan la hadlaya sidaan maarata aan ku badbaadinaya dalka. Waa mid dowlado kale oon saaxiibano oon walaalanahay yaan la hadlaya taliskan haddii uu maanta toddobaadkaas uu jawaab adag Ismaaciil cumar geele ka dhiibi waayo uu ummadda soo horfariisan waayo uu ummadda TV-ga iyo radio-ga jabuuti uu ka sii deyn waayo macnaatu wuxuu ugu talagalay Ismaaciil cumar geele iyo taliskaas inuu meesha rugmad ka dhaco. Hadalku wuu cad yahay, laakiin aniga maxay u go-an waan arkayaa maanta dhalinyar baa baxaysa haddii ciise yihiin iyo haddii cafar yihiinba waa la baxaya waa la sii socdaa. Gedabuursi baxayana wuu jiraa, Isaaq baxayana wuu jiraa oo warkaas wuu soo gaaray. Waa mid laakiin dalku xaalad adag buu ku jiraa, xaalad adag buu galaya. Jaamiskan ka jirin wax weyn in cumar geli hadduu hadlo waa midoo hadduu hadlo isagu wuu badbaadi ku reerkiisu waan badbaadinaynaa, laba ragga la shaqeeya iyo ragga xukunka kula soo jiray iyakuna way badbaadayaan, saddex dalkuna wuu badbaadayaa, afar ummadda reer jubtina way badbaadaysaa, waa shan. Marka macnaheedu waxa weeyaan in cumar geele waa midoo breshar ba haysta, breshar xoog la haysta waan ogahay, laakiin maanta halkuu taagan yahay, maanta halkuu taagan yahay inuu dhimasho ka baqdo maaha, inuu dhimasho ka baqdo. Waxaan uga jeedaa hadduu kusii wado dhimasho way u imaan oo taas hadal ma jiro, laakiin waxaan uga jeedaa waa inuu maragtay u xina yeeshaa, waa inuu qalbi yeeshaa, waa inuu maragtay ilaahay usoo noqdaa, waa inuu qirtaa in uu khalad galay, in khalad la geliyey, in la khaaimay oo dalkii uu burbur iyo dhibaato ay ku fuut leen go-aanka waanu gaaraa hala dila markaa isaga, laakiin jannadu galaya marka hadduu isagoo hadlay oo ummadda badbaadinaya haddii la dilo jannadu galaya. Taas waa hadal mayo, waa mujaahid Ismaaciil cumar geele isagoo hadlay, isagoo hadalkaa sii daayay hadduu ilaahay garansiiyo, ragga ku meegaarsanna uu ilaahay garansiiyo, ya waxa weeyaan hadday dhintaan waa mujaahidyaal. Laakiin mid baa sii jirta, hadday aamusaan halkii ay kasii wadaan ay yidhaahdaan maarata waa sheekadii Suldaan Cabdalla Dabarkaale, waa ninkii waalnaa, waa ninkii iska hadlaayay, waa ninkii madaragtay aan garanaynay, waa ninkii madaragtay aan sida xun u galnay, waa ninkii uu Britore ay qabtu ku dhacdo ummaddu dhibtu way soo gaari, ummaddu dhibtu way soo gaari, ummaddu dhibtu way soo gaari. Waanigaan dhegeysiinayay cajalada wiilka yar ee buurta ka baxay iyo labaalihii Fuad Yuusuf iyo ninkii kale Mareykanka joogay oo intoodii iyo boqolaal baa imika saa u baxaya oo go-aankaa gaaray
waana mido toddobaadada soo socda toddobaadada soo socda wixii la qarinayay bannaanka u soo baxayaan cudurkii cudurkii labuu galay cudurkii labuu galay fayraska uu ku dilo iyo gaajadu ku disho iyo aqalka dhexdiisood ku waalatid saddexdaabaa reer jibuuti usoo baxday fayraskoo ku dilo aqalkood gaajo ugu dhimatid iyo aqalkood ku dhex waalatid saddexda waa arrin adag weyaan taa maxaan uga leeyahay New York mid ogaada ilaahay waa caadil ilaahay waa caadiloo bilow cudurkan fayraska ee mister corona covid 19 laleeyahay ilaahay wuxuu noogu keenay inuu ummaddoo dhan uu simo wuuna simay from haramus ilaa iyo bekaduus bekavin ilaa iyo tijuuro ubh calisabix tijuura harta wuxuu ka dhigay isku mid ma kala yaqaano kanaa madaxweyne kanaa wasiira kanaa lacagle kanaa miskiina kanaa tuuga kanaa wanaagsan kanaa sheekha waxa weyaan mid walba qoors ku goynaya ku haleysado qoors ku goynaya ka ku badbaadayana ilaahay baa gartay waa mid laakiinse halaagu meesha kama maqnaanayo haddayna ummaddu ayna gacantiis qabsan haddayna dowladdu ummadda soo dhex gelin haddayna ummadda iyo dowladdu ay runta isku sheegin halaag uun hor yaallaa as reality halaaga maxaa keenaya halaaga waxaa keenaya wax kale maaha caafimaadka oo la burburiyey oo aan meelna laga soo qaaday waa kow number one caafimaadka shaqaalo noqotaya iyo duwan noqotaya dhakhtar noqotaya iyo materiyaal noqotaya burbur baan ku jirnaa taas hadal ma jiro dhaqaalihii dalka oo lagu ciyaaray oo wixii la doono laga gaaray oo saaqid kasta iyo tuug kasta iyo dhaandhaan kasta iyo bedow kasta lacagtii ummadda madarata wixii la doonayay laga gaaray oo lagu ciyaaray oo lagu tamashleeyey waa laba xaggii mad aragtay tacliinta oo la burburiyey oo maanta aad arkaysiin kuwii baaga maraayay iyo kii universitiga joogay qoraaladay qorayaan aad isleedahay mad aragtay qofkan mad aragtay ma sankiyamkii katriyam ku dhigtaa buugga shanaad buugga afraad buugga lixaad mise brevegu maraya qoraaladay qorayaan halkaabay maraysaa oo weliba laleeyahay ecole de médecine baa la sameeyey oo dhakhtaraa laga sameeyey jibuuti oo dhakhtaraa kasoo baxay oo jibuuti ilaahay baan igu dhaariyey dhakhtaro yaa jibuuti laga sameeyey ninki dhakhtarka ninki iskoolka kasoo baxay jibuutiaadha ee dhakhtar laga dhigaayo ma dhakhtar wax dilayaa mise waa dhakhtar madartay swediya mardi maratay tacliintii la burburiyey muxuu dhakhtarnimo ku galaya inaan waraaqadan iyo diblomkan la siinayo hadday qabiil tahay iyo hadday reer tahay iyo hadday lacag tahayba saabuu ku qaadanaya kiibaa lagu leeyay maratay waa dhakhtar kiibaa lagu leeyay maratay waa economist kiibaa lagu leeyay maratay waa kani waa kani waa burbur socda waxaas oo aan arkaayo ood ila arkaysiin oo aada maaragtay gacmahaas ka qalinayn cadda waxaa kaloo burbura oo jira waxaa kaloo burbura oo jira oo dalka iyo ummaddaba haysta maalin walba iyo su-aashu waxa weeyaan maalin walba dad baa dhinta inta dhimanaysa ilaahay naxariistee cudurkan uu dilayo waa la qariyey been abuur baa laga sheegay oo
سيرتيفيكات دي سيجا وراقده دمشقه او دكتور كو قراي وخا لوو قرا بوغ الرابورك سو لو غرنايو انا لبارين بركود ابو لا غرنايو ان عذرك قبان ان ليرا كني عادي شي عذرك شوم غيا بدري عذرك مارتي حنونك فيفر دانج يا دري صدح لابا لو شي لكن ان ليرا كوفيد 19 يا كورونا فيروس يو نيكان لا دنتي وامايا وريس لما تقبت سيناي ويمك ما انت ليه هل بان انا ودي ماشا وبين ابو وبين ابو وبين ابو ولا اركايا هل كي ارنت صوت هل كي ارنت صوت ولا اركايا انت ايضا كما انت كبكت ايضا حوق دلك انت كبكت اي كنت منيجا وادلو اوكتين رجع دولد كجو وادلو اوكتين ومدو هدي اوغين يهبر هرق باعيا والاوكتين رجع ملاحظة وعذر كل عين يريركو كل عين والاوكتين اي مانتا لجيف اي دقيسين يا قاركود اي قاركود دقيسين ايان واركا ايان وحانا سيب دراه iyo halka arintu ay mareyso oo confinement dadkii guriga isku yeeray oo guriga lagu soo xiray oo halkaas ya oo dadku silic iyo hoos ku jireen iyo wali iyo wali inuu alternative kale inuu la jiray soo xawiyeen inta soo blood depuis le mois de janvier ديسمبر مركو بالكو قرحي جاينو كقرحي عذر كورونا جاينو كقرحي ديسمبر الى ايو جانوري دي جاينو نلا جوغا و خو دونا با سمي و نلا جوغا و بخاي و سو نوقري سند غوري و تري رك بدل و نلا جوغا سند غوري بخاي او جاينا تري و سو نوقدي و جوغا لما شيغي لكن سي انا ني شيغاي انت سو بلود January ka soo qab ila iyo joogeen maanta diyaarada la xiray la xakamaynay de kumayaal ba soo galay afarta gees ee adduunka oo soo baxsanay oo la sii deenay oo magaalada lagu sii deenay problemku waxa weyn markaas in Cumar Geel maxaa ku dhacay markaa in Cumar Geel maxaa ku dhacay ma wuxuu u kaseba ma waxa lagu la taliyaba in madaxda doorashada soo socota inay maanta halkaas شركة دول كايكا سعوتو كورونا وكدبنا دادكو دمشادو دبتا يهال كامل كي قادو لرا دورشاد دبا لوني غايا يمارت دادكيو با قلو كي يالا او قلو كي يالا لرا مارت داد انا غا مارت دبت بادين ايا انا وحنيق قبان ايا ويدادكو يرادا مارت الله داد ما سوماليا انتايكرنا ما يتوبيا انتايكرنا مالك استبا تعب باجرة ايه إن عمر قال وحنا ودا ما مجري إن عمر قال لي يا أنا لا جوجنا this is the problem this is the problem وواحد ترونا وواحد جرا هالكلام لك عقف لك كيس برونك وقت تاني إن عمر قال لي وانا نبي تسودوا he's a security man he's a policeman خبرات دار بوليه ونوليه una garanaya oo dalka garanaya marka uu arkaya khaladaadka dhacaya iyo waxa la sameynayo information ku helayo day banaanka tahay iyo day gudaha tahay marka way waadag taniga walo tacab iska jiro xagga caafimaadka iyo xagga madaxtay maskaxaan oo aan garanayo inuu wuxu dhanba uu ogeyn majlis sababtoo ah شلي واقولها مرتي معارض كخلقيه يا بنانك جوجا وان كشغين معارض كبنانك جوجا وان كسيحان لنا وبين لويال طلاب ان كقادينا ان معارض كبنانك جوجا وديلان كانيال وعيال السوقين اوكي المره دو معارض كشيكو ودغيسناي وانا اركاي مرتي انت سو قفو ديارت سو قات او هلكا كبخاي او غال او نكادل سؤال ماشي تعب
رجيه ومدي رجوت اسماعيل عمر جيلو اسماعيل عمر جيلو حال الدمات فرايك سيبحيسا النوان اوكتاي النوان اوغاي ومدي رجوت نوي اوكتاي لكن ويسنغ تريسا ويسنغ تريسا وحيسليلاي بلو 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 رجي كنوشاي إلهي بمرت رجك سويسا لكن إلهي أضو هدان الدولغ أد اسكا قادم أب الدولغ هدان أضو مدرت أد كاكعين سرقن لما يرتن أوكا عيسي ما نمو ببحيس يا وحوين إلهي وكوها لاجي بكاس ما علم رجلو وحباد أوكتا وانا ذكران عيسا أنا وسي سلطان عبدالله دبركالي نكي رونتو كوشاقيانا نكي أد انت سو جير ادولا شكستان بناي اياد بانت او شكتي هدنا هدنا كله وشخصيات كاقا وحبا كامل دونا ايه بلنيو الهيك وقرنسي ايه بل امد ايه دل كان بالبادين هسوتو انو مانت مانت انو فواد وانجعله سو فواد اوبحي يعني لوغن اوبحي سو ويل كان كان اوبحي يعني اوبحي سو عبد الرحمن أرهاي كولا هدلي يان كولا هدلي سو أمرا حسن كولا هدلي يان كولا هدلي سيد نليرت المارتي مفمون باتريوت كولا هدلي يان كولا هدلي سيد حسن شيرو كولا هدلي يان كولا هدلي سو إلياس حسن كولا هدلي يان كولا هدلي تاسم حيكا لغان تاي دلك يومدان جعلنا أنكو أدقا وان كاسر رأينا وشخصيات كاغا واحد سيجار كودون ان مجرتو لكن يهو خلد يا خاينه ما مشى كتالا اي هن سي جلين غوتكي هن سي جلين غوتكي وحنا رقبو نودا ان دلك ان مامولكيس ان قعدت قبلني فشل باتاغن دولدادو وي فشلانتي وزيرك عاصمات كودغا اموسي وزير كي فاينانس كا إلياس دوالي وديقا موسيي واح بضمان أغنه واح بضمان أغنه ومدر هيرجوتي يا أدوغنا واد أغتاي وانو كو شاقايا نيهو رقبا كو قدع جراء أو كو قرب جوه أو دمع قلي أو دلعقتا سيسي لعقتا أفصح دي أي حدين أي الدلمي أي حدين أي كجوغان أي تشابد دو غلوفتي كوي با دوانا إيني كاتا خلوصان كوي با دوانا إي مدرت إيني دلك إي ومد با أي بربريان سي ماشا أسو كوران إي مدرت أي دولد دك المدرت إي قعانتو قبطان أولا أديك سنايو وإي كم بديهين أو أنقرانين وحلا قرغالي قولن با كجيلا اسماعيل عمر قلو حسن مدوبو إلياس دوالو لوجي هنقول بس وقري. اللي عز دوالي أو إلى إكسبلاتاسيون جي أدوج يهلك كسوق بحي. إيه سوجيك أبي هل كات جلسي. أي العقد كسوق قاتل. إنه اللي عز دوالي ما أنت وماذا حق شو إنه مده حيرنا هو. يا. ويركلنا إيه دول ذكرنا إيه كذا بيان ودكتي. هم جز. والوقتي ماذا ركتي. إنه نكن كلاينا ذاك هي. إيه. محمود يوسف وزير كارمها دبده قصلاي قصلاي يقولوا ما أنا والبنت قصلاي تويتر كمان تكون نقد ما رتى إلياس بدافيه محمود يوسف قصلاي يا الكعداية يا عرب كحناية إيو قال كحناية السجن ما رتى دبع ما كان وقولوا قالوا إسليه دنيا هو أفسومالي قط قاشا أفعفر قط قاشا عربي قد قادشة إنجليزي قد قادشة فرنسيس قد قادشة ذي من الحين في عم بنقول إسا إيه إن عمر قال ماش هلا قطورة وركان هيانا وحوين وصق نمبر وان بوكيه ما دركتي دار حنان نختار دار حنان إمانة عذر كذل كمش سوقي يرجع سوقي ولا أجيه قيبت قطعت إيو شركة ذكر إيه ملك ربا وان اوكي وورركا سوغان عانتا كوينا اسماعيل عمر قالو حسن مذوبو
nin kalena ku dar oo isaguna hunguriga maanta halkaas soo gaaray oo isaguna hunguri soo galay oo isaguna raggiisa iyo rag u jooga adiga kula jooga adiga kula jooga oo aan magacaynaan sheega aan diidayo oo aan diidayo dowladda maarata meel adag ka haysta waad ogtahay waayo waa ninka jooga maaragtay china ee safiirka noo ah migel ha migel ee onaaska joogi jiray ee reer badiyaaska ahaa ta iyo ba aan maaragtay aan garanayno xaggu ka yimid migel waan garanayna ee onaaska wuxuu ku sameeyey aan garanayno ee wasiirka caafimaadka wuxuu ku sameeyey aan garanayno ee aan ognahay ilaa iyo maanta halka uu wax ka wado chinana waan ognahay iyo hamiga galay inuu isaguna madaxweyne noqonayo iyo lacagta uu maanta anaka maaragtay inuu nagu baabiyo uu doonayo isagiyo raggaas waa mid meesha taala yaan kuu sheegay ilyaas dawaale yuusuf qoslaye wasiirka arrimaha dowladda ninka in adeerkaya cabdilaahi magal waraabo kalaha iyo mooyaan waraabo toosa iyo waraabo soo jeeda maaragtay magaciisa loo sheegay ee dalka iyo ummadda iyo gumaaday ee cunay eed ku shaqaysanaysa waa midoo dee isagaa madaxa loo gelayaa laakiin dee maalinta laisweydiinaya xisaabtu imanayso hadday timaado oo aad u ka gaadhin ismaaciil margelo hadday timaado aba adugadaad ka gaadhin uu ilaahay ku garansiiyo dee uu sheegay inta la cuntay iyo inta u fasaxday iyo siduu u cunayba waa la sheegay way soo bixi saddexdaa baan ku joojinayaa ismaaciil margelo ragga iyo dalka ku qasaaya ee u haysta in ay madaragtay ay xukun kalena ay gacanta ku qabanayaan oo intaan adig kula soo noolaayeen ee xasan guriyo la soo noolaayeen inay haddana dib ay madaragtay xukun kaloo ka tusinooda iyo kii caruurtoodu ay kasii soconayso ilaahay kamaan berin ilaahayna kama doonayni waa inay arrintu joogsataa ismaaciil cumar gelow ismaaciil cumar gelow arrintu waa inay joogsataa xaaladdu halkay kuu taagantay waan kula socdaa waad la socotaa ummadduna maaragtay waxaa kasoo hadhay maaragtay inay indhaha iyo dhegaha iyo afkas qabtaan oran ilaahay baan sugaynaa ilaahayna horeba u yiri maaragtay ummadda dulmiga maaragtay iska qaadi weyda iyadan ku halaagaya soomaali waa ninka arkaya halaagaya maaratay boqolkiiba shan inay jibuuti qaadi karto uma maleyo ethiopia waa ninka arkaya yemanta dalalkaas waa ninka arkaya marka jibuuti kama fiicno dalalkaas ummadahana kama fiicno ilaahayna si gaara wuxuu u jeclaaday xukunka taliska markuu faransiiska qaadayay dowladaha xukunka maaragtay dowlad noqday inta ugu yar ee ku dhimatay alxamdulillah rabbilcaalamiin ummadda reer jibuuti weya dal magac yeeshay oo leenaa waa dowlad oo dhimashadiisu ummaddiisu ka badbaaday faransiiska iyo nuuc uu dala noqday waa annaka lakiin dee ilaahay hadduu taa ku tusay ood ku bedishay dulmi iyo xaqdaro iyo gaajo iyo dhibaato iyo tacab de ilaahay waa caadil oo dee waxa weyaan wuu ni halaagi karaa gacantuu ni marin karaa taabaa noo taalla oo meesha igu cad marka sidaa daraaddeed ismaaciil cumar gelow ta imika kugu soo birtay adiga anaa kuu sheegay khaladaadkaad gashay waa midoo cabsi inay ku hayso oo layidhi niyo jaadka ma joojinaa iyo dadku way waalanayaan oo way soo baxayaan oo way qarxayaan ina waa dad maaragtay weligoodba drooga lagu waday oo ilaahiyo faransiiski droogaas cunayay oo dhiigga u galay dee qaadka haddii la joojiyo way waalanayaan dadkane ee qaadka daaya oo hadday dhimanayaan hadday dhimanayaan aqalka ku dhex dhintaane qaadka usii daaya oo kusii baaba-aan waa mid
taas in badan baad ka gashay, laakiin raggii kula taliyey dalka ummadda ka cayso baabinayso way nagu qarxaysaa ee qaadka loo fasaxo waa khalad. Anigu waxaan ku oran lahaa taas godka si fiican baa lagu geliyey, waana inta kugu jirta ee maanta doonaysa inay iyagu walaashay gabadha maaragtay fadxi bukaaca waxay ka hadashaa etaa paralelio kumbani kulalehiba ka hadashaa. Anigu etaa paralelka ma hadlay, waxaan ka hadlayaa super paralel, etaa super paralel oo aan waxba qarsanin oo miiska soo dhigtay oo waxaad samaysidba maaragtay bedelaya, waxaad samaysidba bedelaya adiga markay arrintu ku hor timaadana aad waxaad samaysay aanad garanayn ood shibta garaysa brameda, waad arkaysaa waxay sameynayaan iyo waxay galayaan iyo dulmiga ay wadaan waad arkaysaa. Kamana hadlay sidoo hadle da ha hadlin ha sheegin haddaad sheegtid waa ummadda nagu kacaysa oo waan baabaayna cabsidaaba lagu geliyey. Lakin no, la fuite en avant waata adigu waad ku baabaaysa, waata caruurtaada ku baabaayaan, waata rerkaa ku baabaayaan, waata walaalaada ku baabaayaan en premier te ku baabaayaan maarata ragga taliska kula jooga ay ku baabaayaan. Wallahi baan kugu dhaartay, waa magac ilaahay, wallahi baan kugu dhaartay Ismaaciil Bargelow, waad ogtahay Cali Cabdalla Saalax ciidan ku haystay, waad egtay Cumar Albashiir ciidan ku haystay waad iyo lacagtay haysteen, waad ogtahay Qadaafi ilaa iyo saacadda u dambeysay guriga loogu soo daadanayay uu lahaa ya guryaha nigu imanayaa waani gubayaa durdur oo dhiiga maaragtay aan dhiiggiina aan ku darayaa halkuu ku dambeyna waad arkaysaa. Taxriir square, taxriir Qaahira Mubaarak waad ogey saacadda u dambeysa. Marka adigu waxaad haysid ma jirto, ciidan aad haysid ma jirto, lacagaad isku daafacdo intaasoo milyaara ma haysatid, dal yar baad ku jirtaa oo afar xaafadooda oo saacad gudaheed saacado gudaheed maaragtay lagugu soo daadan karo qofka bilbilo kasoo baxa tajori ubax kasoo baxa tajori ubax iyo maaragtay isheeg muxuu ahaa in Cali Sabiix kasoo baxa dakhil ee Jabuuti soo galaya baabuur saacad buu ku imanaya ubax iyo tajori karadhee saacadii baa laba saacadood. Laakiin Cali Sabiix iyo dakhil waa wanaawo iyo kuu soo galayaan Jabuutina Bekaduz belbela iyo magaalada inta laisku soo daadanayo ee guryaha laisku soo dhacayo waxay nusa saaca ma qaadanayso. Taa maxaa keenaya? Waxaa keenaya dulmigu hadduu faraha ka baxo iyo cabsida lagu geliyey ee lagugu talagalay inay qabtu dhacayso. Ismaaciil Bargelow waad ogtahay Faransiisku mar hadduu yiri dadkayga baan daad gureynayaa oon saarayaa oo la gurayo Eurobank waa mid aad indhahaaga ku arkaysa. Waad arkaysaa mad aragtay ciidamadii shisheeye ee dalka joogay warkay soo gaadhay Jabaniisku way soconayaan oo way baxayaan iyagoo le coronaviruska ka baxsanaynaa waan soconaynaa. Waa Jabaniski yaa ka baxsanaya coronaviruski joogay inta kalena way ku xigeen. Waxaan marayaa saddexda joogaysa waa Faransiis, Maraykan iyo China oo isusoo xulaya inta kale way soconayaan, inta kale way soconayaan. Taas hubaal weyn way caddahay. Marka problemka wuxuu ka taagan yahay raggan kuugu talagalay adiga iyo raggaaga inayna baabi'iyaan. Waad arkaysaa saaxiibo walaalkay Ismaaciil Bargelow, waad arkaysaa ha markaan ku leeyahay saaxiibkaygiyo walaalkaygiyo bal waxaan doonayaa inaan bal in yaroo maaragtay qalbigaaga inaan kaa dhaqaajisiyo maaragtay aan ku tuso inaan xumaato ku hayn oo aan doonayo maaragtay inaan ummadda iyo dalkaba seen u badbaadin lahayn aan ka shaqeyno. Iska anigu waan garanayaa fuad wuxuu la baxay, kani kale wuxuu la baxay, intan baxis waan garanayaa oo waan ogoo waan soo maray walowlay khiyaamaday khiyaamay ku dhacday waa la soo maray. Laakiinse wuxuu weyaan haddana inaan shakhsiyaadkayga inaan eega maaha anigu caruurteeda iyo reerkayga shan sanood maa nare Yurub bay la joogeen shan sanood maa nare caruurteedu kii weynaa iyo kii yaraaba dhammaantoodba
aday ku raaceen runtan kuu sheegaya caruurteeda kii weynaaye kii karaba waxay leedahay ismaaciil cumar geelhadaad ka hari weyday ismaaciil cumar geelhadaad deen weyday annaku kuma naqaaneen nadaa aabow maxaa kaaga maraysaa qof kuu dhow oo ku takhalusay inuu mad aragtay dad iyo rag intuu diro uu sameeyo uu reeraha u kala tuuro oo ninkiyo naagta ma aragtay ay kala baxaan divorce qofka ku takhalusayna waad garanaysaa inaan kaa dheereyn waad ogtahay waxaasoo dhan maxaan qaatay waa sacrificeka dalka iyo ummadeeda ummadeeda dalkeega waa in loo halgamaa waa in loo dhintaa waa in loo dhibaatoodaa waa in loo gaajoodaa waa in mad aragtay daacadnimadaadu waa inay wax walba aad diyaar u tahay laakiin dhibta kusoo gaadhay inayna isku bedelin argoosasho maya daba camili mana yeelan ilaahayna kama baryaan waa in dhibtay soo gaadhay waa inay ii noqotaa duwo aan ummadeeda aan ku badbaadiyo aan dalkeena iyo adiga iyo ummadeena maaragtay aan dariiqa fiican aan ka wala shaqayno sababto ah waxa weyaan walaal runtu waa tan mid baan kuu sheegay oon kugu celinaya wari dhegeysta adiguna dhegeysto ismaaciilow waxaan la hadlaya ilmaadeerada baan la hadlaya wallaahi baan kugu dhaartay magaca ilahi baan kugu dhaartay walan ogahay mad aragtay mamaasanka mad aragtay inta reerkaad ka dhalatay ee ciise boqolkiiba mad aragtay lixdan haddayna toddobaatan hin inay belbelo gaajo ugu dhimanayaan casaamo iyo geestiir iyo looycaddo inay gaajo ugu dhimanayaan waan ogahay lakiin waxaan ka soo qaadaynaa in mamaasanka ciidanka gaar republikaanka jandarmeriga booliiska armiga cco-ga waxaadood force navalka war mamaasan oo dhan iskugu yahay maanta qabiil baan ka hadlayaa iskuxogin waa inaan kuu taabsadaa runtu halkay tahay mamaasan oo dhan markaad iskugu yeedhi haddaad tiraadi ummaddaa reer jibuuti iga celiyo ibadbaadiyoona badbaadiya oo qorigaabaan yaan mad aragtay aan ku laynaynaa wallahi inaad karin wallaahi oo billaahi tallaahi inaanad karin oo mamaasanna uu dhabar go-ayo ilaahay kama baryayay laakiin dhibtaas adaa u keenaya in aad mamaasan nacaybka loo qabo in aad mamaasan aad halkaa aada soo gaadhsiisid oo aad tiraad mamaasan baa aniga maaragtay intaasoo qori haysta intaasoo ragaysa oo daafacaya oo dalka iyo ummadda maar ka cabsiinaya oo dilaya wallaahi baan kugu dhaartay rogmudku markuu dhaco oo lasoo dhaqaaqo wallaahina mamaasan meel joogeyn mamaasan wallaahina meel joogeyn mamaasan baan kuu sheegaya aniga dhowrka mamaasan aan garanayay aan ku aqliyeystay meel baan ugu yimid xasan guleega dhaaf adigu iska dhaaf laakiin mamaasan maalintii ugu horeysa aan maqlaqay ee aan gartay waxay ahayd mamaasan carab weyna oy hooyaday iga sheekeynaysa ilaah naxariiste hooyaday carab weyn mamaasana way u mehersaneed xoolaa laga bixiyey taariikhdaasna meel bay ii taallaa carab weyn waa berigii ugu horreeyay ay hooyaday iga sheekeysay taariikhdan waa lahayaa waa caashiciila ilaah naxariistay waa markay joogtay baadiyaha iyadoo joogta maaragtay mulud korkeeda iyo awogey iyo mucuuday ay ku noolaayeen oydeed xagaagiina maaragtay waxay tagayeen etoobiya oy ariga geynayaan xoolaha jiilaalkiina jibuuti bay imanayeen markaaba iga sheekeysay inaa hooyaday iyadoo yar oo 20 jira oday carab weyna la siiyey waa cajiib waa taariikh okay taa maxaan uga jeedaa waxaan uga jeedaa carab weyn mamaasanka la sheegayo berigaa baan maqlay laakiin mamaasan aan indhahayga ku arko oo nala nool oo ila jooga faransiiski oon ku aqlayeystay cali sabiix yahayd waa mamaasankii horey dhowrka ninay mamaasan ee cali sabiix ku noolaa waanan garanaynaa waan ognahay waana walaaladeen inta kale waa la ogyahay laakiin midda kale xoogan markaas waxaan uga jeedaa mamaasan wax uu jibuuti ku leeyahay oo taliska xasan guuleed iyo adiga soo raacay iyo guryaha ay dhisteen iyo lacagaha ay qaateen iyo xoogga ay maanta
aad adigu leedahay waa dalka ku haysta ma jiro mamaasan meel ka degan jibuuti ii sheega mamaasan meel ka degan jibuuti mamaasan wuxuu yihaa ciisane okay ciisanimo wuxuu sheegan karaa wada ciise yidhi ciise waa ciisenima caaro dheera laakiin ciisaha jibuuti sheeganayna waa la garanayaa ee jibuuti wax kule dhul iyo deegaanba ee u dhashay mamaasan se ma arkay mamaasan xaguu sheegan karaa de looyo cadi wuxuu halka ka sarreeya looyo cadi wuxuu halka ka sarreeya somalilan yaan ku ogay mamaasan etoobiya ma arkay mamaasan meeluu ku leeyahay oo ma maqalba etoobiya mamaasan meeluu ku leeyahay weli ma maqal laakiin mamaasan somalilan inuu degan yahay waa mid jibuutina inuu siyaasad kusoo galay iyo nasiib uu ilaahay siiyey kusoo galay iyo magac ciisanimo waa mid laakiin mamaasan dhul ma sheegan karo waa guri taa maxaan uga jeedaa waxaan uga jeedaa mamaasan oo dhan haddaad soo qaadi abtaladay mamaasan haddaad soo qaadi ood ciise ka horkeynta oo halkaas oo ay dhibaato ka dhacdo waxaad ogaataa xabad kalaata oo ka hadhaysa ma jirayso anugu mid baan u joogay mareexaan iyo hawiye siyaad mare iyo ogaadeeniyo halkay isla mareen dhulbahante saddexda dhulbahante mareexaan iyo ogaadeen saddexdaa xabar markii uu siyaad bare maaragtay uu dhacay ee laisla galay ina saddexdaasuba maaragtay deegaan kumi lahayn magaalada xamarta lagu sheegayo agagaarkeedaba de wixii ka dhacay halaagii ka dhacay gumaadkii ka dhacay weli soomaaliya waataa weli ka soo kicina mareexaan ogaadeen iyo dhulbahante meydku saabu maaragtay dariiqada muqdisho saabu meydka u yaalay argoosadka ka dhacay marka ismaaciil margelow ma taabaad dooneysaa aad maanta aad ugu tala gashay inaad ilmaadeeradaha iska wax weyn mamaasan oo dhan iskama celin karo maaragtay jibuuti oo dhan mamaasan oo dhan iskama celin karo laakiin dhibta iyo wacdiga maanta ka jira iyo halkay xanuunku halkuu gaaray in madaragtay arrintaas ay ku soo noqoto mamaasan oo aan u dhanayn oo aan ognahay maaragtay inay canfar ciise oo dhan iyo carab ay u dhan yihiin maaragtay fataaliintaas laakiin maxaad marka loo focuska loo saaraya adiga yaa mamaasan magacii wata adiga yaa ciidankii oo dhan meel walba oo madaxa ilaahiya ciidankii oo dhan oo mamaasan madaxa u geliyay adigii baa maaragtay markaas dhibaatada ugu weyn ee mamaasanaysata ee shalay wiilka walaalkeena magaciisii ibraahim colhaye iyo ninkaa kale abtigaye xasan amare ay intaasoo dhan kula hadlayeen oo yidhaahdeen maaragtay mamaasan ma matashid mamaasanna waxaan leenahay waar ka kaca oo ummaddiina raaca oo dhibta soo socoto waan arkaynaay meesha inuu gumaad ka dhicin waa mid taala waxaad doonaysaa ismaaciil margelow inaad mamaasan inaad jibuuti ka tirtid baad dooneysaa mamaasan inta ciidanka haysta duwaabadaha inta haysta bastoolada qoriga inta haysta way laynayaan okay waad dileysiin laakiin imisaad dileysiin 5,000 10,000 20,000 30,000 40,000 10,000 ma dili kartiin 10,000 mamaasan ma dili karaa oo ummadda reer jibuutiya waa maya 10,000 ummadda reer jibuutiya mamaasan ma dili karaa waa maya marka maxaa dhacay markaas de waxa ka dhacaya tii xamar ka dhacday muqdisho tii ka dhacday ruwanda dhacaysa tii ka dhacday ruwanda iyo muqdisho yaa dhacaysa mamaasanna iskadaa inta jibuuti joogtee ilaahay kama dhigo oo hadaladeeda ilaahay ha beeneeyo laakiin anigu haddana waxaan ka hadlayaa oon banaanka soo dhigaya dadku waxay qalbiga ku hayaan iyo xumaatadu halkay gaadhay yaan anigu kuu sheegayaa saaxiibo oon kuu sheegayaa oon doonayaa in ummadda reer jibuuti aan badbaadino mamaasanna waxaan madaxa laga saarayo ee dulmigan ee fataaliinta ay kuula jiraan ee la doonayo in mamaasan lagu baabi'iyo ummadda jibuutina lagu baabi'iyo waa inaan maaragtay aan ka hortagnaa
وانا وحكا قبلنا وانو الهينا جرسيا بكسا دراتي دونك لهي ورنيو ماش رير كاقي يدد كاقا ان لأوغارسن وحوا دلسين وانا دل كرتين الهي هدو قرو وحوا دقمالي كرتين الهي هدو قرو لكن آخر التانك وسفيني لكن سفيني مركان كله ماما سن حقوق عليا وما سن جوت مركو كبح وجوت لقو وارسو مقع عادة إيا تلس كادة هكاس أي كقشو سومال لند بانكوش عليا سومال لند مكوب بالايا مركا جوت وكارد وسومال لند قلو التوب يمقع عليا سومال لند دو قلو مكوب بالايا نيو وامايا هذا كو وامايا عدوغ السوماليان عدوغ اللوهيس السوماليان إيك لغدح عبوري مماسن قد بورسي إيه ساق ويت هلا ويدو نفتكو دوي وبانتاي دوي وبانتاي ولك أنا قوحان قول الله ولا لدي ذا مماسن ياب تهلا دي هاد دي ملقايان نيو هال كابي يارنتو مانتا جارسنت هال كابي مريسا والله وبالله وطالله بان الله هال كابي مريسا هاد الله يداس مانت وين تابسرسا وين دبسا واتكن حيسين لكن سي وحن اوغي اني دوتاي اني دوتاي وحاند اد قلب سن وحاي اد شري يتي دعدي اي عفر يشيكلاس مانتا وي دافسا او عيسى اوي مانت عيسى برورن ايا عيسى قلده كل من ايا مماسن با قلده كل من ايا وقدر كمستر كورونا فيروس وقمادي دونا لكن أيك صور عيسى هلا جاس وإلى هاي مش وصور دقي أيك صور عيسى تلس كمش تلس كمش ويا ومن أول بالله مرتي مماسن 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 يا قات مماسن يا عن مماسن يا حري مماسن يا دلي مماسن يا ورمسكين كمماسن بالبلاك نور كلو يعدو كنور على سبيح كنور محوك كرنا محوك ما كرنا لكن هذه تجربة رجع بيتها أبورة ee dibaatada keena inuu soo ba ku dhinta rag madarad dad masakiina oo waxba galabsan ba qorta laga gooyay marka tadradid anigu ismaacilo adiga midan kula hadlay iyo taliska iyo ragga dhibta iyo gumaadka geystay aan ka hadlay dawooyinkoodi waan haynaa waan dawinaa laakiin mid baan ku sheegay anigu waxaan ku leeyahay wallahi baan ku dhaarnayaa waan qoray solution ki iyo sidii dawada ku helayna way ku taala waan ku sheeg waan ku cadayn kuma waxaan ku leh inaan ku bibaadiyan doonaayo ilaa kisku adiga iyo taliska iyo ragga mamaasan inaan bibaadiyan doonaayo laakiin waxa uga jeeda markan adiga iyo caruurtaada iyo taliska iyo ragga kula shaqeeya iyo mamaasanka la sheegayo madaxa loo gelinayo aan bibaadinayo ummada iyo dalkan bibaadinaya ومضى يدل كان ببهدنايا مكا ولالك يجيو إذا جيسو مدبن أكتاي شري مانا دراتولي دولدي توبي دكتور أبي أحمد رزول زراي توبي وكونا واقعي ودقينا تكون ملقايسين أدنا تكون ملقايسين لوا مارسيان لوا حكم دقدقة أو شنبلودة حكم دقدقة أو شنبلودة يكون واقع تام حكم كلفي وحكى لما عذر كي كورونا فيروس هلكو أكتاني يتوبي يهوش هلكو كقرايو يهلكو كلفتي يضو ومركو وبلن قادي إنو حكم دقدقة ونقلني يتوبي أو دوريه يكري يرجم كي يكري يكون لها جيرين يكون شغيسين جيرين وسوق وكان دارتي دارتي سوق كان نقضي وشري وكل واقعي حكم دقدقة حكم دقدقة ومحية ومدى الحكمة دينا يا ومدى السلي أولا انت يتوبيا والله حكمة دينا يا هدين نقضتو اسكو تقي هدين نقضتو بابورة دي هدين نقضتو انت دي هدين نقضتو عاسماتكي هدين نقضتو بالبذقران او يتوبيا هاسم حنوق جيدا وحنوق جيدا اسماعيل عمر قالو وين توبي مرض الحكم دقدقه وسوغري حكم دقدقه
oo lua marsial haduu soo galay waxay ku xigtaa inay taas effect ku yeelanayso oo ay taabsanayso boqolkiiba boqol jibuuti. Sababtu waxa weeyaan de jibuuti waxna ma soo saarto waxay gacanta ku haysana ma jirto, yaana ka dhigay adaan ogo ka dhigay dalka intaa leh saddex iyo afartanka sannadood ee aad soo gaarsiiseen jibuuti wax ay maanta isku baahi tarto cuntaa oo qusaara oo dheriga lagu cuno oo dheriga lagu cuno aan hayn bariiska iyo baastada banaanka laga keenayo maahine waa Ethiopia, waa Ethiopia. Hadal ma jiro marka hamoodin Ethiopia maanta. Dr Abiy wuxuu ka door bidayaa, wuxuu ka door bidayaa Dr Abiy inuu ummadiisa badbaadiyo intuu lacag qaadan lahaa. Taa maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa intuu lacag qaadan lahaa sababtoo Jibuuti lacag buu ka helaa. Hadday noqoto xagga maaragtay qusaarta, xagga biyaha, xagga maaragtay ii sheeg muxuu ahaa qaadka sunta ah, lacag buu ka helaa. Laakiin mid baa sii jirta, qaadka sunta ah inuu kuu keeno uu kaa iibiyo oo Jibuuti laga iibiyo, taas Abiy ma joojinayo. Shaqadiisa maaha Abiy, intereskiisa dhaartu uu galay wuxuu u dhaartay inuu Ethiopia inuu badbaadiyo. Ethiopia waa inuu badbaadiyaa. Ethiopia waxaan hayn waxa kale waa soo raac. Marka maxay taa anaga dan leh? Wixii la cunayo, wixii la cabayo, wixii la isku duweynayo, priority number one wuxuu ku dhaartay uuna sameynaya uuna hirgelinaya Ethiopiaanta. Waxa weeyaan waa lama huraanka u horeeya ninka Ethiopiaanka waa inuu wax cunaa, pardon, waa inuu wax cabaa, waa inuu wax cunaa, waa inuuna wax lagu daweeyo uu helaa, meel uu jiifsara waa inuu helaa haddii loo heli karo, haddii loo heli. Laakiin saddexdan wuxuu cabo, wuxuu cuno, iyo wax lagu daweeyo saddexda gorgorta male waa Ethiopia. Taa maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa maaragtay gaabis baa imanaysa, gaabis baa imanayso taliskaagana wuu ogyahay, ciidamadaada ragga madaxda iyo dowladda ragga ugu sareeya way ogyihiin, way la socdaan. Oo taa waxaan uga shidaal qaadanayaa oo wararka isoo gaaray marshado Riyad iyo meelihii suuqii raashimada Ethiopia ka imanayay, si ragga madaxda, ragga saraakiisha, ragga dowladda madaxda ka ah si xoog u galeen oo baabuuradoodii ay u buuxsadeen, ay guryahoogii saddex bilood ilaa lix bilood waxay cunayeen ay u dhigteen. Raggii arkay, dadkii arkay yay soo gaarsiiyey. Taas maxay ku tusaysaa? Way garanayaan, wayna ogyihiin, dowladda Ethiopiana way dareensayna, wayna usoo sheegeen hadday noqoto diri dhabe iyo hadday noqoto Addis Ababa inay hawshaas ay madaxa Fuudan ugula soo saartay oo ay noo soo galaysana way ogyihiin. Taabaa maarad ka shidaal qaadanaysaa inay raggii madaxda ahaa iyo raggii dowladda joogay iyo raggii maarad ganacsatadii iyo lacagleydii inay madaragtay ay wixii Ethiopia ka imanayo dhanba ay gacanta mariyeen oy guryaha dhigteen. Manaato waa waxaan soo wadeen macneenayo. Taa maxaa imanaya? Waxaa imanaya an kuu sheegay Abiy amar buu ku dhiibayaa hadduuna dhiibinba, oo taas fudaal hadal ma jiro, xukunkay la socotaa. Ethiopiaanku waa inuu helaa biyo cabo, waxuu cuno, iyo wuxuu isku duweyo. Taa maxaan uga jeedaa? Lacagta dakhilka kasoo galaysa ee banaanka waxa weyaan lacagta ma la cuni karaa, waa maya. That's the reality. Lacag Ismaaciil Umar Gelow lacagtaada haysatid, lacagta raggan ay haystaan ee kula shaqeeya, lacagta ma la cuni karaa, waa maya. Marka lacagtu waa waraaqad, waxay taraysana maanta heerkaa bay taagan tahay inay lacagtii aynay wax kastaba ay goyn karayn oo shidaal iyo cunto iyo raashin iyo dawada maanta adduunka dowladihii xoogga lahaa Maraykan, Jarmal, Faransiis, Talyaani, Yurub oo dhan saa madaxa la isku haysto oo la isku dilayo, lacagtiina ay goyn karayn
lacagtiina ay goyn karayn halkaabay maraysaa. Marka manaanta waxaan ugu jeedaa taas, abiye lacagtu ka helaya Jibuuti wuxuu ka door bidayaa 100% wa sidaan madaragtay informationka ku hayo iyo sida madaragtay analyskayga iga soo ifbaxday 100% Ethiopia waxaa nooga imanaya ee daruuriga ah. Ethiopia way goynaysaa, waxay u wicinaysaa marketkeeda. Ha haddii ay wax Jibuuti la keenay oo lacag lagu helay, lacagta Ethiopia ma baahna maanta. Hawani gula maartay lacagta kale ay doonaysay kasoo qaadanaysay soo sidaynayso waa maxay? Waa jaadka, waa jaadka. Laakiin se maanta ma taagna Ethiopia 5 bilood soo socota. Ethiopia waxay u baahan tahay inay dadkeeda iyo raggeeda iyo ummadeeda inay badbaadiso. Taabaa keenaysa in ay madarta Ethiopia 100% inay horta madartay waxay Jibuuti keenaysay oo ummadda reer Jibuuti ay ku noolaayeen inay goyso. Taa maxaan ugu jeedaa? Kotoka ay goynaysay Jibuuti ka goynayso xaggey geynaysaa? Waxay geynaysaa maarata city, waxay geynaysaa maarata deegaanka cafarta, waxay geynaysaa deegaanka maarata tigreega, waxay geynaysaa deegaanka maarata Ethiopia u baahan inay intaas ay dadkeeda iyo marketkeeda ay ku badbaadiso. That's the reality. اسمعوا لما قالوا تكوسوا صحتوا أتا سوى شو حويان تاس مركان صوداف أو وليبا عجيب أو ليابل أو خطرت المشي كوتالا يا إتوبي وحي كله واقعي إني حدود ديو دي حدي حدود ديو دي إني حدي إتوبي كله واقعي يا معناته حويان عير دول يا ملك الصبا إتوبي واحد كانوا دان لي وحويان وحكو صو صعدة إسماعيل عمر جلو والسعودي صاحب كه وبنانك أصوتوري أي من نمرت أي صوتوري دد جارية وح وحجيب دد جارية صدم كن إلى كتب كن أو إتوبيانا صدم كن إلى كتب كن أو إتوبيانا يا كسر لغينا هي أو كسر بحي سعودية أو دريق لوبانية أو بي راشين انت لقرب لغي لصوضة لصوضة أو أصوب بحايا هل كاية يمن يبدعس حقيتها يعني لبن ميلود بين اللي قسو قليل لطوانا يا لبن ميلود اللي قسو قليل لطوانا يا وإريتريا هذه إريتريا أو غلاطو أو يدنا مارت لسو قلنا يو إيو جيبوتي صدنك إلا كتو كاكم انت عذر كورونا فيروس كو جيرتا والو اوغي هو والا غرنايا وي سعود غن وديدي يمنا وديدي waxay tiri halan dafi markii horeba Ethiopia kaymaden Djibouti kaymaden Eritrea kaymaden halkii ban ku cilnayna halka baa runtu socota. Ismaaciil Umar gelo taana wanaad ka fikirta waana dib soo socota yaa qabanaya dadkaas halkee lagu soo joojinayaa? Xaggee la keenayaa? Ma deegaanka Jibuuti la keenayaa oo la dejinayaa? Ma deegaanka Jibuuti oo maaray dadkaas maartay la soo siidaynayaa? Est-ce que tu peux t'imaginer 30,000 ila 40,000 oo Ethiopiana oo intaas soo cudur ku jiro dadkaas? Ethiopia waa Ethiopian la garay, laakiin Ethiopia way diiday oo hadalladii ka dhex socday dowladda Ethiopia iyo Sacuudiga in ay maratay dowladda Ethiopia in ay intaasoo dada ay soo qaado oo ay keentay Addis Ababa oo ay diyaarad ku qaado maratay dowladda Ethiopia maratay way ka aamustay. Diyaaradii laga codsaday keentay way ka aamustay sababtoo ah waxa weeyaan waxa kuwii Ethiopia joogay cudurkii soo galay yuu abiye maanta maratay siduu u karantin gareyn lahaa uu wax ugu qaban lahaa yuu hawsheeda ku jira 30,000 oo diyaarada soo qaadaya intaasoo bil 2 bilood 3 bilood qaadan kara in Sacuudiga laga soo qaado, Yementa laga soo qaado oo Ethiopia la keena abiyo ma karay uguri halkaaba runtu ka soo baxay halkaaba maaris dowladda Sacuudigu markaas iyadoo linka United Nations iyo waxay doontaa ha martay iyay ku qasabtay dadkaas waa inaad baxdin
أو قصب عيدا يوح والبا أكو قصبته ترى راشين كي يبيه يوح البوا ني وضينا هل كاكبها أو صعد صعد كل صعدة إلى أي منطقة إلى أي جبوتي إلى أي إريتريا كاكبها بدا جوكس هل كاكبها كل منسين كل انت هداد كل منسين كل على إني كنيت هلا يونيتي نيشن كو هدي هل كاس نقول بيرايان إني كنيت هلا هل كاب مرسى اسماعيل مرجلو سفي عن غفكر خطرت نقول سوجت سفي عن غفكر أديجي أبي أنا ولا هذا وأبي ما أنت لهذا قصلا وزير كريم هاد دبده يوسف من هذاك تلفون في ساق بصوت هدرس الله هذا وزير كريم هاد دبده مركي توبي أبي كور هذا ومدن وولادين وادت كيني أوكي لكن ده دالكاس دالكاس إتوبي أي كأمستين أو ما أنت لوسو قلنا إلى بضعس أو مركز لليه هالكاس على جسر دوفيو قصة بالغو كانوا إريتريا جيبوتي ووح ماشى خطرت دلي ووح ماشى خطرت دلي رجع لقمة هين كرا جيبوتي رجع لقمة هين كرا إريتريا إتوبي أنا يدي تيدي لدى على دعس This is the big problem. This is the big problem. و challenge أدق بن هريان أدان أمد الرجوت إيه تلسك اسماعيل مرجلاد هو جامين سو challenge كاس أدوك هريان مركا انتاير إن كبر من أوجه أون لا صعنا وما نقول بسوا جالي أون ما نقول بمرة تانك ورقة وحاسودن waxaa laga qaban kara waxba la xakamayn kara waxba ilaahay la kaashan kara waxba la isku day kara bal in umada iyo dalka iyo dadka meel isku keen war maanta ma taalo waan ku naxbahay kursigan doonayaa siyaasad baan isku aynaa kanaar maya maanta ma taalo taas وردلك يوم مضى سلوا بالبادية إن عمر قال له واكاس وقرك تغيه وأذان جارسي أو أن بربوري ساو مجد كان كل قلنا أو جد كان نود بمرتان كل رعنا وهلك يوم مضى يدلك بالجوه هذا هلاج بس أنك إلى هاي مسكح ومسيء يا قلب يا نحرز بأن وجد تقولي أن يوم مضى يدلك يدلك كمان قوسنا هذا أنت مرت أن كأنت كوفدنه أقولون نيو عبسيس كيلو إلهي بلغ عبسوها ومدر هجوتين كمي لو بسو تاريخ الغالي ساح نيو هبب بادين تاريخ اللبا ميل بالكسو غالي إنا نغوتي كيم مقدقة غري إيا كيم مارت افتينك قدن بأي مارت كوب بادي انتاس دوي كوتاي رقا كل جوغي عيدان كايو رقا كل جوغي ومد إيا دالك هلاغي افتين بأوتاي غير كانت كدلتي افتين بأوتاي أنا كان افتين بأوتاي دان قاعد تسخب سنو وهير جوتي أنا كو سياسة بين عسكر ديقني معارض نمر دين عسكر ديقني قبيالات بين عسكر ديقني قال لينو ورمانت إنو عمر قيلو أن دلك يومد بالبادينو إني هو هذا القدن بي أدوكو كوب مايا هذا القدن بي أدوكو كوب مايا أذين كوتا لا أذين كوتا لا إليك سكو إليك وكو هلاك وأذا سببت نغن ومدى سيرهجو تلو هلاك أب إلهي وكو قرنسينو سودان عبدالله دبركالي هذا الله دوكو الله قلبي قاقية تابسان عيان انت كل جوكتي قلبي قاقية تابسان عيسا ويكن حايا لكن آخر تاقو حرنيا سودان عبدالله دبركالي وكو هلاك لما دافك عيان ilaa inuu ka baray marka bal idigaysan balniyo tolooyinkan ku dhiibayo saddex qodob ba ma inta ugu horeysa saddex qodob yaa waraysa saddex qodob afransiis baan ku sheegay kadibna af Soomaali baan ku macneen ko ismaaciil ma gelo ilaahay ku garasiye dhageyso ko renforcer prioritairement notre système médical taas hada majro number 1 كو رنفورسي بريوريتيرمون
notre système médical. Maxaa waxa ka dhigan tahay waa inaan culayska iyo quwadda iyo talada ilaahay ka soo koo waa inaan saarnaa number one qaybta caafimaadka oo dhinac walba leh una dhowtolo hoos geli doono qaybta caafimaadku waa number one waata ka taagan adduunka number one. Number two oo iyaduna hagar la-aana caafimaadka markaan gacanta biri lagu qabto culays lagu qabto laga dhigo maaragtay badbaado qaran ay noqoto waa kow labo waxaa iyadana badbaado qarana oo aan lama huraan in ummadda en français waxaa lagu yahaa francis aider dans l'urgence nos frères et sœurs les plus démunis. Aider dans l'urgence nos frères et sœurs les plus démunis. Maxay ka dhigantay taas waa inaan caawinaa oon is barbar taagnaa uu ilaahaynana baday walaaladeen gabadh iyo wiilba inta ugu taabdaran inta ugu liidata inta ugu masaakiinta ee aan waxba haysan ee aan madad gacmahoogu maanta iyo calooshoodu ay fooriyeyso waa in marata laga dhigaa badbaado qaran oo laisgarab taaga. Kow maxay ahayd caafimaadka, laba waa maxay inta ugu taal daran ee ugu miskiinsan ummaddeena wiil iyo gabadh ya aider nos frères et sœurs les plus démunis. Waan macnaynduna iyadana waa in laisgarab taaga, waa waxa weeyaan waa badbaado qaran. Waxaan kuu sheegayo Ismaaciil Magilow saddex labada aan soo sheegay caafimaadka ummaddaas tabaleysan ee walaaladeena in la gacan qabto labo. Tani saddexaad haddii la waayo labada kalena way burburayaan oo ah waa maxay réunir une confiance totale sur le plan national. Macnaha waxa weeyaan réunir une confiance totale sur le plan national. Maxaan ku jeedaa waa in aaminaad ay timaadaa badbaado qarana aaminaad loo dhan yahay dalka iyo ummadaba. Ha aaminaad haddayna jirin waxaan ka hadlaynaba wax soconaya maa halaagan madax la galayna. Waa saddexdaas waa muhiim iyadana waan macnayn doonaa taa saddexaad waan macnayn doonaa Ismaaciil Magilow. Kow waa maxay waxa weeyaan renforcer prioritairement caafimaadkeena. Kow labo waa in madaragtay la caawiyaa inta ugu tabaal daran ee ummaddeena dalkeena ee aan waxba haysan ee maanta gaajo u dhimanaysaba cudur u dhimanaysa ee aqalka hoos dhimanaysa iyo banaanka ku dhimanaysaba waa in laisgarab taaga. Labo ilaahay baana baday in walaalkaa loo gacan siiyo waa labo. Saddex say labadaas ku hagaagaan waa in badbaado qaran oo aaminaada waa in la abuuraa yaana abuuri kara Ismaaciil Magilow madaxweynaha dalka oo ku dhawaaqi kara. Saddexdaa hadduu ilaahay ku garansiiyo oo halkan aan kugu macneynayo ya waxaan ku leeyahay una une petite chance in yar yaa noo hadhay inaan ka badbaadno halaaga soo socda. Waa sababtan markaan leeyahay madaragtay waa in madaragtay caafimaadka la gacan qabtaa oo laga dhigaa prioritar. Waa maxay sababta waxa weyaan cudurkan iska daa maaratay siyaasadda iyo sheekada iyo waxbaa la xadiyo sheekada ka baxa. Cudurkan aabo male hooyo male diinna ma garanayo taajir iyo fiqirna ma garanayo. Cudurkan waa waxaana dilaya ina baabi'inaya ina gumaadaya. Lakiin cudurka yaa safka hore ku jira waayo ragga madaragtay mujaahidiinta u dhimanaysa ee cudurkaas u jilib dhigi karta waayo waa waxa caafimaad ka shaqeeya. ilaahay dakhtarka, ilaahay ed soignant, ilaahay kalkaaliyaasha, ilaahay kuwa madaragtay wax madaragtay nadiifinaya, kuwa wax meeraya, waa kuwaas waa kuwa safka hore aan geynay ee aan dabka saarayno oo noo dhimanaya annaka ee naftu huriyaala ee caruurtooda iyo dalkooga iyo ummadooda iyo diintooda iyo qarankooga badbaadinaya. Kow waa inuu madaxweynuhu ku dhawaaqaa marka u horeysa oo aan sheeka iyo hadal aynaba jirinba waa in boqolkiiba konton haddayna boqolkiiba boqol noqonayn boqolkiiba konton baa leh
dhaqaalihiinu halkuu taagan yahay iyo waxa meesha ku soo haray inuu cumar gelo adaa og. Laakiin haddaad karaysid boqolkiiba boqol waanad mishaarka horta aad kurinaysaa, waa dhakhtarka ilaa iyo maarata ka nadiifinaya meesha dadka lagu duweynayo ninka buka. Waa in marka u horeysa amarkaas xagga caafimaadka waa in boqolkiiba boqol, haddii la karayna boqolkiiba konton waan mishaarka lagu dhawaaqaa. Ood ku dhawaaqday, ood adigu ku dhawaaqday waa muhiim. Ko maxaa kaloo loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay ragga geesiyaasha ee wadaniinta ee mujaahidiinta waa in la siiyaa qalabkii ay ku dagaal galayeen. Inamar hadday dagaal galayaan oy dagaalkaas ay u galayaan maaragtay nin maaragtay aan la arkayn oo suna oo aan la dareemayn waxay iskaga daafacayaan waa in la siiyaa. Hadday mask tahay, hadday qalab maaragtay dhar tahay, hadday tahay makiinado, qalabkii u dhanna ay dagaalka ku galayeen waa in looga dhigaa prioritet madaxweynuhu. Labo, waa in madaragtay loo sameeyaa baabuuro gaara, baabuuro gaara iyo meel ay seexanayaan. Baabuuro gaara maxaan ugu jeedaa? Hadday gurigooga tagayaan ay caruurtooda iyo reerkooga ay soo arkayaan waa in baabuur u gaara iyaka lagu qaadaa oo gurigooga lagu geeya oo lagu soo qaadaa. Hadday soo shaqo tagayaan iyo hadday hooyanayaan, hadday meel gaarayaan, baabuur gaara waa mid. Waa in meel ay seexdaan waa in loo helaa oo u gaara iyaka, oo u gaara iyaka. Markay ay 10 saacadood ay shaqaynayaan meel ay ku nastaan ay seexdaan, hadday reerkooga tegi waayaan waa in meel ay seexdaan oo nadiifa waa inay helaan. Waa inay helaan ambulance, baabuuro dadka iyo iyakaba kala qaadaya oo madaratay meel kastaba ay dalka joogta ay ka gaarayaan. Dalku dadku waxay gaarayaan inay sida maaragtay shimbiraha sida maaragtay daqsiga inay u dhintaan bay gaarayaan oo cudurkaas ilaahay naga haye oon arkayna halkan ka socono. Maxaa kaloo loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay in dhakhaatiirtaas iyo caafimaadkaas ay ka madax banaanadaan siyaasad. Ha siyaasad inay lug inay ku yeeshaan waa xaaraan. Waa in loo daayaa ninka caafimaadka madaxda ka ah, ragga caafimaadka bartay, ragga caafimaadka ee safka hore noogu jira waa inay u madax banaanadaan tallaabo kasta ay qaadayaan oo dalka iyo ummadda ay ku badbaadinayaan. Maskada waa waxay ku dhaarteen oo dhaartay galeen waxa weeyaan inay naf badbaadiyaan. Iyaka waa in loo daayaa. Siyaasaddu iyo sheekada ragga madaxda ee dowladda ka taliya nin dambe oo arrintaas hawshiisa ku jira meel ay kasoo galaan waa xaaraan. Waa mid. Waa inay madaragtay, waa inay iyaku ragga dhakhtarada ninka dhakhtarka iyo ilaa iyo maarata wax nadiifinaysa kalkaaliyaasha ilaata wax nadiifinaysa ilaa iyo ta wax meeraysa ee meesha dalka dhakhtarka ku jirta haddiina ayna maarata is aaminsanayn, haddii ayna wada hadal, haddii iyaku ayna isku xidhnayn, waxa weeyaan dhakhtarku muxuu samayn karaa? Waxma samayn karo. Ma ilaahay ba waa maya? Dhakhtarku wuxuu ku xidhan yahay kuwa la shaqeeya, kuwa wax nadiifinaya, kuwa madaragtay ninka buka uu kaga tagayo dhakhtarku markuu socdo, kuwa uu kaga tagayo, kuwa aqalka maaragta meeraya, xaarkii kaadida meeraya, dharka meeraya. Dhakhtarku haddayna aaminaad jirin, iyaku haddayna dhakhtarka aaminsanayn, dhakhtarku hadduuna iyaka aaminsanayn, waxa weeyaan cudurkan layskama celin karo. Mid kalan ka codsanaya ragga madaragtay ciidanka xoogga dalka nuucu danaba noqdo, waa inaad gacan ku siisiin inikuna amar meel kale aan ka qaadanayn ninka dhakhtarka ragga caafimaadka ee safka hore ku jira ee cudurka la dagaaltamaya ee inika naftiina iyo tacaruurtiina iyo annakaba na badbaadinaya, waa inaad ku gacan siisiin oo isgarab taagtiin amarka dhakhtarka iyo ragga dhakhtarka iyo kaalkayaasha. Waxay doono mahad noqdee halku amarka ka soo baxayo guddiga loo xil saarayo oo iyaku ay samaysteen. Waxaa la doonayaa in ciidanka xoogga dalka jooga inay isgarab taagaan oo amarka qaataan. Maaha janankooga, maaha madaxweynaha,
وإن أنا كدكتوركا وجب بهني يسوق بهني وإن أي عيدن وسوق رب جوكس ده ومهم هسوي تحويان عيدن كدو جنرالكم عثمان بكرنايا مدحولهم عثمان بكرنايا مايا حجرنايا إلى يكسكو ودكتورك دكتورك يبقى أمنات دقاتي مسؤولات دقاتي إنه عذر كا وحكم ذيو ونولد ده قال لك قبل ده مركا هدو أبا هي جعان عيدن كحوق ده القصية ده وأنا أمرك أودي به أمرك قاتن سو دكتورك وشيو وحلو أبا هي أوكلي رجع دولتك كشغية دمانتو وأني أودي جيستان أي أمرك قاتن مكان دكتورك ديركتر باي حكومي وزير باي حكومي نو دكتورك هدو حقوق بحنا نيك شيف دي سيرفيس كا نيك ديركتر كا وانو فدغا وكا او اسميا وها كلو لو باهيه ان رجا غنستدا دمانتو العقد امضى اي كو هلين اي تي بالبلد قرنك واني هي يو هوب واني سو غرب تاغان دكتوره هي يو هوب العقد معريان حارك اسك ما بينايان رجع دفترضا وحي عالمات أباهن أذان وين دفترضا سوق الجوسن رجاس كان حصل دمنتود نحن كسيب قبل قبلنا ومضوا ومضى هالجود دمنتود وين أوه جل سنة ذن أي ملقان أي دغستان دفترضا ذلك صف كورن وجه يعني كنا فتودي نهرايا مجاهدين تاس وين ومضوا سقرب تكتع وين دغستا oo amar qaatan waxay kula talnaayaan inta sadan samayn oo ilaahayna garasiyo ismaaciil umar geelo waxaan ku leh wallahi baan ku dhaartay wax badan ma qabtay qaybti labaad yaa soo galaya inta kale ininka ku darsanay wadre fantin waxa muhiimka masakiint miskiin ku ayo oo wadani oo dibta iyo dibaatadaas ay halkaas ku habsatay dem skin ka inaan daawano halka ku dhinto oo anigu ma aragtay aan wadcuno oo isagoo halka ku dhintay sidaan u arkay ma aragtay dalka ma aragtay South America Equator dariiqada Sameyska u tulnaayeen iyo tan aan ka arkay Spain iyo ma aragtay aniga taas haram bay nagatay ilaahay nuu ogolaan diintu nuu ogolaan wa inaan walaalayn masaakiinta inta tabashayr inta aan waxba haysan wa ina marka u horeysa la gacan qabta cunto la siiya ko waxay duub aanadan siiya labo meel ay ku nastaan saddex haween cunto duub iyo waxay ku nastaan meel ay heli karaan ha ina dariiqa wax lagu ma siin karo dariiqa lama joogin karo waa in maartay meelo badan haday noqoto stadiumka haddii noqoto meel ka waa in meel la isku keena inta dayarta oo halkaas madartay wax lagu qabtaa toont loo dhisiya in makhadad loo dhigiya in fresh loo dhigiya wax weyn waa in meel lagu xakamayaa dhinac walba marka ka hadlay Djibouti waa cal sabiix waa dakhl waa tijoora waa carta inta waa dalka Djibouti wuxuu ka koobayn ha ka Djibouti hadda loo qabanayo waa inaan ka korcan gaariya iyaka jooga maarta geerisa maxay sta furla in maxay sheeg maarta in haqi korangaar iyo madaragtay in dalalka inta ugu shisheysa dalka Djibouti ya inta ugu shisheysa dalka Djibouti waa la garanaysiin waa in madaragtay la gacan qabtaa ha ka Djibouti ma kala arkay Djibouti la arkay ma kala arkay sin ma waa in kuwa kale ee ku nool dalka kudiisa waa in gacanta la qabtaa waa in meel isku keenaa maami taasadaad samaysiin madaxweynow iyo dowladda dalka ka taliyo waxaan ku leh ilaahayna wuu ku arkayaa weyna ku soo noqon iska daaya waxaan ka shaqadan la bilaabay ee sida khaldan loo dhiibay ee RBB qabiiliyo islaaniyo adeeriyo oo shirkada way dhamaatay coronavirus ma garanayo xaymintaas wuliba kaaga daran wixii loo dhiibay ay hoosta gashadeen
ويقلدوا دي وقليين أبا كوي إيه كلا رشي أيو قايم رايان حسوا حرام وانا قدافن وانا تسمعيل عمر قيلو أنا انت وانا دي ونقطع انت غور غورتي وانا تادي ونقطع وتكو فشل انت شي كذا مارتي قرب ريبوبيكانك بابورة قادة يعني بريس كانوا تورا ايو جيب كلين بريتو جيب سال بانو بحنا يا ستوني سالتي يا نكو جيب كلين بانو بحسين لكن ده دو مارتي كني فضي مارتي كندا دو ميرجري وكوة جبتيري مارتي الوغا دي تيها نوم كلين وقدافت بس كو جيم كلين مقع روغي مدي كندا قدافتو ميراي ستان كلينر وحاركي كادو مارتي قادو ميراي كيبا مانت ميلتو مليونير وعفرتي arxiba marad gaajada ku dhimanaysay oo gaaji loogu dilay ya in kalunki maartay ku baray maartay ku jiri maartay containerada iyo qabowjaha maartay in rue de venise ku yaal maartay poissonnerie ya yu qaybinaya taas anaga aad baan ugu xumaaday waa qaybti kamid ah in canfarta si loo baahdilayo halkaas la tuso inay canfartu kindeed waxaa tusaynaa ummada ismaaciil magalo waxaa tusaynaa ummada ee intii masaakiinti dalka magaalada intii ugu miskiinsaneed ummad banaanka soo dhigteen sababtoo dad afarta jicishin dad masaakiinti jicishin tv iyo telefoon iyo baabuurada lama keen lahayn ee guryaha lagu keen lahaa oo habeen madowba guryaha lagu siin lahaa waxa masaakiin wala wala garanaya arxibanta ku nool iyo jubinta ku nool looma baahno televisyon iyo maarata iyo istus iyo iyo soor taasna dad qayb ka mid ah laakiin se ku fashilateen andena iska dhigno imkan ka hadalno wixii aad ku badbaadinaysay dalka iyo ummada taaba keentay in madaragtay banyarta ismaaciil margelow markaas saas ku garab taagno ee ilaahay ku garansiiyo in halkaas wax looga qabto waxaan ku leeyahay inta kalena ilaahay wuu badbaadin sababtoo ficilkii baan la nimid ta saddexaad وإن آمنات أي جفتها آمنات دول كيف جفتها وإن مدحوينها إي حكم كيس إي دولد إي عيدنك إي وحو دنبا وي قعان تسقب سانا آمنات ما ده ها وقت السياسة دوي دماتي دماشا سعوتا دماشا نوف مدحان لقلني ومد إيدل بابايا وقبناي أو أن أركينا أن أركينا marka maanta marka waxa weyn haduuna ninka kreati ee isku keenin kara ee ha cabsoodo ha baqdo ha laga cabsiyo anuga waxa soo dhan waan la socdaa je sais très bien ismaaciil magalow inay arintaas ay kugu adag tahay inay madaragtay ay aad iyo aad ku taabsanayso laakiin waan kuu sheegay waa badbaadada qaranka waa badbaadada daskaaga waa badbaadada maarata reerkaaga waa badbaadada ummadda reer jabuuti iyo waa badbaadada iftiinka usoo baxaya aad adiguna ku badbaadaysa iyo ragga kula jooga waxaan nin sheegayo waa waxa ragga kula jooga ee intaasoo dhan dulmiga ku jiray waa takilaati ku badbaadayaan hadduu maanta ilaahay nigrasiyo haddaanad ku dhawaaqin ismaaciil margelow oonad erin waar maanta iyo shalay waxbaa isbedelay waxaa maanta nin sheegayaa taariikhdu waxay gashay ummadda reer jabuuti korona hortii iyo korona dabadii ee noqotay marka waxaan ii sheegay walaaladayow ummadda reer jabuutiyo dhammaantiin dalka iyo dibaddaba inta joogto wixii aniga caayay wixii aniga wax iga sheeganay wixii aniga wax iga galay wixii waxaa doontiin aad ka gasheen waragii waan isaamaxay waxaan nigu dhawaaqayaa oo nigu gacan siinayaa meelaad ka soo gashiinba inaad dalka aada soo gashiin oo aada maaragtay waxay la qabatiin wallahi baan kugu dhaartay haddaa taad aad ku dhawaaqdi toddoba cishaan kuu qabtay toddoba cisha waxaan arkayaa waa waxyaalaha soo socdaan arkayaa iyo qurunka halkuu ka soo socdo iyo cudurka halkuu ordayo ilaahay taaduu ku garansiiyo ismaaciil cumar geelow ilaahay taaduu ku garansiiyo oo dhammaanteed inta yurub joogta dhammaanteed aan soo galno anigu diyaar baan ahay je suis le premier inaan soo galo diyaar baan u yahay haddaan dhimanayo inaan jabuuti ku dhinto alxamdulilah rabbilcaalamiin hadduu ilaahay u qoro
أنا أقول أمضي ذي الدلك يدك يدك وحقب أنا يوقفك أنا مرتي وارضاي أنت هل كان مرتي صدر مرتي حويان كان يقول من له يا تابع يجي شرف بدن مرك حويان تاس أو أدولي بقى أتكو عديني صور لا ده دمانتي مسوقلا قعنت تاني وحقف لود الرعي مجرى سامح باتين وحول سامح باتين أنا كنا وحويان برهرتا أن وحول قبرنا intense la joognay wax wala shaqeynayna wax wala qabanayna in dalka iyo umadna badbaadinayna markaas ya bal waxaan iska yeelayna iyo waxa naga yeelaysiin meesha in dal iyo umadba badbaadinay bal aan wala tashanno ilaahay baan ku dhaari ilaahay ku gaasiyo anigu todoba ashaan ku qabtay waan mido waan ka baxayaa in Ismaaciil Bargelo waan ka baxayaa waan deynayaa sababtoo ah وحبل من أركايا وحبل من درين سنهاي وان لا سحيا وحاسول لنا وانكوشي دا عاد بنيقات إنك سواشو حويا إلهي ما كوغران سينايا إلهي ما كوغران سينايا لان ليرتاب بحيسا وحي لبحيان وانقرنايا قنبار كوكا قرب قيايا وان ركايا إن كلاب بحيسا ما أنت متاقنا بيق إيا دمشق إيو قري وحان ليهي بل حدنا أنا أديك يا رجل أني بتبادين وأن إني مرتي أنا الكاس أن وحكة قبلنا وحن أبهنا وحن أبهنا هاي وحن دونا إنه بالإلهي بنكو داريه إسماعيل برجلو والدرني مرتي كونسيك جدًا أن تانك فرير مرنا أبتبادي تاي مرنا ولال كيبا تاي مرنا مدحوني دلكا تاي سادو تكوت مال وحدو انت سميس وإلهي وح وعن لقيه شين كان مجرو وح والبو لقيه شين كان وح والبو لقيه شين كان دويد ذن والله هلك كان هدد أذكى سون قط وإلهي كرنسي بس كحوين تهدد إلى قرتي أو مد إلى قرتي أو نلا قرتي أو نذكى حشون أو نذكى عبسون أو إلهي أنت أكو كرنسي والله يبان كو قدرت يا ومد جوتنا ويد ببادي دبت صوص عتنا وح وكبحنا إلى هنا أنت نورانس إلى هنا نقدر نقول أنت ضلك إيو مدة فكر ضمبة إيو نورال كله عن أول سنة إلى هنا نقدر إلى هنا نقدر والنسو دعينا يا آدي آد بعد ما سنتين ولا ليال إسماعيل عمر قالوا أنا وانكوش خميس تا خميس تا ضمبة هدو إلى هنا جارسيو الحمد لله رب العالمين إلى هنا دوكو جارسينا الحمد لله رب العالمين ديار بانكوي هاي ديار بانوي هاي شالين وان هالي تيكر وان هالي كامل قرن يوسف وانو قول هان كايري حرادك كنتا ايقا كنتي رقل مالتي دولمي اي كبخ سنايا اي كو ايام با انو وان كون نول هاي انتا صوردن نين ساد اولاد غالتن تي نين ساد اولاد غالتن تي او سلدان عبدالله دبركالي او لمدا او ماانتا هدلايا او عاثمال قبا oo hadana kulama aragtay oo waan ku saamaxay ee umadeena aan badbaadino adiga amal qaya adiga amal qaya waan anigu xukunnimo doonay xukunnimo doonay xukunno uma socdi umadaan socdaa dalkan socda umadu iyo dalku haday qurux badnaadaan anaga waan qurux badnaan wax walba waan heli laakiin umad baabadi dal baabadi اسمعوا عمر قال لي تري السو باباي ونقوي ونقولك لا قلنا ايوا حويان وهلاك لكن الهي كما برينا الهي وحنا كبرينا يقولوا الهي نغا صار مركا ولا ليال وحنا الهي السلام عليكم لما انت اسمعوا عمر قال له وهذا الكي قدام بي يا تلدي قدام بي سي ان كو شيغو اديغا اديغا سيغارناي اي وحا كو ميغارسن كل جو وحنا سيغارو لا هضايا حسن سعيد من الله الله وحن الله الله يا جلال زكريا وحن الله الله يا محمد جامع وحن الله الله يا وعيس وحن الله الله يا كومباني كلي انتو سلام الله الله والله ما نقول دارتي سمع جلاما اسماعيلو دا تاتميست وحساكو قرمراي مجري وحساكو قرمراي مجري رقل لفتو ذا بس قحويا العقوان سمين كرنا ورلعق ما سمين كرنا
lacagna waa soo gelin karnaa, dalkana waa dhisi karnaa. War dalku Jibuuti la sheegayo waxaa ku noolaan karta, yaa waxaa ku noolaan karta intaas oo milyan baa ku noolaan karta. Marka bal dadkii wax dhisayay ee wax qabana Ilaahay naga dhigo, Ilaahayna ku garansiiyo. Marka aniga intii dhimatay sabab Ilaahay baa keentay, adigu samaysaya iyo lugula sameeyayo wixii way dhaceen. Nin dhinta mala soo noolaysiin karaa, waa maya. Bal inta nool aan badbaadinno, this is the priority. Badbaada qaranku waa ka, inta nool aan badbaadinno. Inta baan kusoo gabagabeynaya hadalkaygii, aad baad u mahadsantihiin. Anigu horey baa nagu sheegay, uma baahni ma aragtay boqolaal iyo kumayaal ma aragtay isoo gala. Waxaan jeclay bas hadalkaygu meesha loo baahan inuu galo. Hadalkaygu waa naxdin, haddii wax weyn runtaan ka hadla, runtuna qof jecel ma jiro. Beenta iyo isku dirka la jecel yahay anigana lagama helay. Marka intaabaan kusoo gabagabeynayaa, insha allah khayr baan nii rajaynayaa dhammaantiinba, khayr baan nii rajaynayaa. Ilaahayna hani garansiiyo Ismaaciil Nurgelow, Ilaahay ku garansiiyo. Aamiin. Sheer compatriot, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan iga codsanayaa messagekaas aan Ismaaciil Cumar Gelo usoo diray iyo ummadda reer Jibuuti. Sheer garey, partage, partage qaybta aad ku dhufanaysiin, aad partageynaysiin. Wallaahi waa nagu dhaartay, naf baad badbaadin kartiin. Waxaa dhici karta ma aragtay inaad talooyinkaas, inaad maaragtay Ismaaciil Cumar Gelo aad kusoo jeedatiin inuu ni garab joogsado oo aad runta u sheegtiin. Waxaad aan jecelahay in aad madaragtay ragga garab jooga inay indhaha kala furtaan, inay arkaan inay xaaladdu ay faraa ka baxayso. Taaba muhiima, Ilaahay hani garansiiyo. Beeshkayga madaragtay soo gala, partageya, abonnez-vous à ma page, c'est très important. Sheergareya beeshkayga oo ku biirsada si madaragtay cajaladahayga iyo hadaladaydu ay nii soo gaadhaan dhammaantiinba. Dhammaantiinba sheergareya beeshkayga ku darsada, sababtoo ah midna waa nii sheegaya boqolaal baan hayaa oo ii soo dirtay inay saaxiibi la noqoto, walaalay la noqoto. Ma qaadan karay 50,000, waxaan dhaafi kari laayahay muddo dhowr sanadooda yaan dhaafi lahay. Marka 50,000 in ka badan ma dhaafi karay. Marka sidaa daraaddeed beeshkayga madaragtay ku biirsada si aad cajaladahayga iyo hadaladeeda aad u heshiin. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khamiista dambaan isku imaanaa insha allah, Ilaahayna khayr ha nooga dhigo. Waa billahi towfiiq. Sidaa iyo jimca mubaarak, jimca mubaarak. Ilaahayna waxaan iga baryayaa
إنه إلهي بلاده سنقبل باديو وإلهي دلكينا يومدينا يومد أدون كلهم إنه خير كسوة دبانو وان دالني أدون كوه ونغنايا كورونا هورتي يو كورونا دبدي بنغنايا إنت الدبدي خير كشغيس إلهي نغنو وبالله توفيق تاريخ المانتو والسقال ومان الخميس جمعة صوغلي لبكوني لباتن باقاس وحاني صودري سلطان عبد الله الدبركاري احمد اكتيفيست هم معارض مي اكتيفيست مان هي فرانسيسكو حلو قال لونسور دالرت وحاني هي اوف براروجنت ومدي سي دلكيسا جعل وناقر كشخية لكن هون بوكو الله هون تنمات ما صعدتو لكن ويغا قوان تاني السلام عليكم.